بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعالده ادون كمال كستو آد كغنو شهين سي كستو آد انو داوان ايسان اسلامر كان آد انو دغيسان ايسان اما دغوغ ايسان كسو دواده ورباهين تيني ساوثن ميديا كوبرايشن اي تيم كجوكتا علوس او مرو البوتاغن ان اي ما اديسو قدبيان حقيقوين كقرصون يكوى موغضة اي كدعاية جيس كأفريكا سياسة السرى سبين اي ماركة اي سي دل كينا سوماليا ولا ليال قضب كوغومهم سن انت ان هوذا كجرنو ان دونينو ان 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 لوذا اقنا حاوي وقاميها دل كجمهورية دبركيسن اي ميلان السيد مختار روبو علي ابو منصور او اقفالا مدحوين بالاتكا عبود واق كليجي تلية محمد عبد الله يفرماجو غافر ديا فيلا قشنتا صوماليا ايو ايقاد ساعديو قدن بيجي وضا هذا الذي مددة سنت كده واق سو سعودي ماشا اي مرايان ايان ربنا انان اذن لو ذاقنو دعدوين كاسي قاركا او انت بدن شعب كي ناسي لا اذن كقريو حقيقوين كودا كمدن بيستا ولا ليان magaalada baydhabo gobolka bay ee jamhuuriyadda barakeysan ee mailan waxaa ka dagay gudi ay horka caayaan ur goboleedka igaad ayaa ka dagtay maalmihii u dambeeyay oo dhanna isaga daba noqnoqonay iyagoo saamo kala duwana u diraayay laakiin markii ugu dambeysay ur goboleedka igaad waxa uu ka degay magaalada baydhabo ayuu ka degay gobolka bay ee jamhuuriyadda barakeysan ee mailan ayuu ka degay ka degay igaad maxay baydhabo kala kulmeen go'aankoodu muxuu noqday markii ay la kulmeen kadib qodobkaasi ayaan u baahanahay inaan markaysay aan idin la wadaagno inkastoo xilli dambe ay tahay oo jiif macnihii qaarkiin aad isu diyaarinaysaan qaarna ayba maalin u tahay sida maraykanka oo kale ama habeen hadda ay u soo gelayso waan dareemayaa dhanka facebooka ah weeraro isdaba jooga ayaana lagu soo qaaday oo markaysa ciwaanka haddaan idinkala hadlayo saacadii lasoo dhaafay idinkalama hadli karin iyo shalayba laakiin dagaal culus baan nalagu soo qaaday annagana waxaanu samaynay iska caabin waa kan haddaan idinkala soo hadlayo isku soo wada duub weli fayrus ayaa ku jira ayaan rajaynayaa weliba dadka aan saaxiibada nahay qaarkood isma heli karno hadday taasi dhacdo waxaad ogaanaysaan in dagaalka facebookana lagu haayo si naloo aamusiyo sababteeda ay leedahay walaalayaal ur goboleedka igaad magaalada baydhabo markii ay ka degeen waxa ay la kulmeen bulshada rayidka guddi ay iska soo saareen ee magaalada baydhabo ku sugan ayay la kulmeen ugu dambeyntii maantay su-aal baa soo baxaysa laakiin meel macnihii abdicasiis lafta gareen karasaay la keensaday uu joogo oo keligii taliya maxamed cabdillaahi farmaajo macnihii uu awood taliye ciidan meesha uu keensaday itoobiyaana ay joogaan sideebaa bulshada rayidka igaad ay kula kulmi karaan islamarkaana macnihii dareenkooda ay ula wadaagi karaan waa su-aal adinka aad iswarsanaysaan su-aashaas laakiin waan idiin sheegaynaa sida ay ku dhacday dunida adduunka baarayaasha caalamka dowladaha ugu awood badan xitaa marka loo diro hadday mar ogolaadaan ma diidi karaayaan waa la baari karaa bulshada si xor bay ula kulmayaan ma arkayse macnihii waxay shaqadoodu ay tahay baaritaanka si dhaba ayay wuxooda u baaranayaan macnihii uma gadaal fariisanayaan ama uma daba fariisanayaan maamulka meeshaasi ka jira mar haddii baarayaal caalamiya ay yimaadaan igaadna waa macnihii urur caalami ah oo la yaqaano oo barnaamijkan muddo kusoo jiray oo ilaa yurub ilaa america ilaa united nationska macnihii warbixinada ay siiyaan oo macnihii sida loola soo macaamilo
loola soo dhaqmo gudbiyo weeye ee ma ahan ma arkaysa macnihii dad meelahan laga soo ururiyey oo baydhabo loo diray maaha isku soo wada du awoodda igaad iyo kuwa waxbaaraya waxaad garan kartaa kormeerayaashu in aysan u daba fariisanaynin karasaay walaa farmaajo macnihii wixii hawshoodu qusaysa waa ay ka baawar sareeyaan kuwaas itoobiyaan hor istaagi karin xitaa marka runta loo hadlo war iyo dhammaantii waxay la kulmeen ururada bulshada ee qabiil aan ahayn oo baydhabo jooga oo mailand ka kooban ayay kula kulmeen magaalada baydhabo gobolka baay ee jamhuuriyadda barakaysan ee mailand waxay kula kulmeen hoteel ku yaalla magaalada baydhabo baydhabo hoteello fara badan baa ku yaalla laakiin mid ka mid a hoteellada magaalada baydhabo ayay kula kulmeen kulankaasi markii uu dhacay igaad waxay dhagaysatay dadka mailand aragtidooda iyo rabitaankooda ayay dhagaysatay waxaa la weydiiyey dadku oo igaad ay weydiisay in ay dadka ku qanacsan yihiin arrintii magaalada baydhabo ka dhacday 13-kii Deseembar afduubkii loo geystay madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee mailand ee sayid mukhtaar roobow iyo xasuuqii baydhabo ka dhacay macnihii waxay weydiiyeen ma laga heshiiyey mise lagama heshiinin warbixinaa na soo gaarayay ayay dhaheen igaad waxaana loo sheegay in laga heshiiyey waxaasi ay dhammaadeen shacabow waxaasi ma dhammaadeen su-aashaasay weydiiyeen su-aashaasi markay weydiiyeen shacabka waxay ku jawaabeen guddigii macnihii shacabka iska soo saareen shacabka markaan leeyahay waxa weeye shacabka mailand oo dhan ayaan ula jeedaa waxay yidhaahdeen wax laga heshiiyey haba yaraatee macnihii ma jirto arrinteenna meeshii bay taagan tahay kaaraha itoobiyana lagu haystaa madaxweynaayagu uu xidhan yahay dhulkaana lala tumaayaa xuriyatalqowl ma lihin waxaan rabna ma sheegi karno hadda aan idinla kulansannaa xitaa macnihii xaaladeenu waa xaalatulxaal laakiin haba nala dilee waan idiin sheegaynaa wax dib weshiisiin ah meeshaan ka dhacay ama diye la kala qaatay ama mag la kala qaatay ama ma arkayse macnihii heshiis dhaboo meeshaan ka dhacay malahan baydhabo xisaar baa saaran cadaabtii adduunyay ku jirtaa madaxweynahoogu uu xidhan yahay annagu waxaanu nahay dad xabsi ma arkayse kor ka furan ku jira ayaan nahay caalamkow sidaas ogaada saasay dhaheen shacabkii mailand ee hoteelka baydhabo ku yaalla maantay igaad markii ugu dambeysay ay kula kulmeen horey baan idinkugu sheegnay igaad hadda koorna dhowr bilood koor in baarlamaanka mailand markii la kala diraayay macnihii guddi qarsoodiya ay direen oo caalami ah kulmeen 85 xildhibaan afkaartooda soo gudbiya ay dhaheen oo karasaay u xanaaqsan maadaama uu kala diray walaalayaal igaad warbixintaasi aad bay uga dhagaysteen shacabka inaan heshiis dhicin in ma arkayse waxba aan lagu heshiinin markay u xaqiijiyeen igaad way soo baxeen haddana waxay la kulmeen qolyihii beelaan nahay dhahayay oo beesha mukhtaar roobow ayaan matalaynaa muddaba lahaa weliinji iyo ma arkayse macnihii markii baydhabo ay imaanayeen kuraasta aan ku fadhino waxba kuma turna haddii madaxweyne mukhtaar roobow aan soo dayn weyno anigii abdicasiis lafta gareen deegaankaan u dhalannay yaal waxaa jiray ay dhaheen 5 qofood oo beeshaasi ka soo jeeda oo ay nagala shaqeeyaanaan rabnaa inay dhaheen waad ogtihiin odayaashaasi macnihii ilan caalamka sidaana loogu gudbinayay nimayo waxaan ka digaynay mar walba way taagnaayeen macnihii fiiriya wixii inay soo sundaacday waxaa daliil u ah odayaashii hana loo geeyey dheen igaad beeshaasi ma buugay wataan annaga beeshaasi waxaana loo sheegay heshiis inay qaadatay iyaduna oy tiri macnihii mukhtaar roobow annagaa mas-uul ka noqonaye waa inaan la kulannaa bay dheheen waxaad meeshaasi ka garatay khiyaanooyinkii maxamed mursal sheekh weliinji
iyo maarkayse ay maleegayeen iyo karasay wala soo deynaya sheekha anaga naga taqaanaan shan odayaal oo beeshaas nasiye ay lahaayeen waxaad ka garatay in ay farmaajo u shaqeynayeen oo mar walba international community ga loo gudbinayay oo la dhahayay war maarkayse ninka beeshiisa ma leeshiinay lacagaan siinay arinta way isku dhamaatay in lagu hurgufayay halkaasaad ka aragtaa laakiin igaad ma aysan samayn haye haye ma aysan dhiina waxay tiri waa inaan la kulannaa dadkaas igaad waa ay soo baxday waxay la kulmeen beeshii oo macnihi mukhtaarobo annagu naga dhashay dhahaysay qalinle mayalka adkaa uu dhex fadhiyo hayay la kulmeen maanta kulankoodu markay la kulmeen oo ay la fariisteen waxaa la weydiiyey oo la yidhi adinku warbixin waxaan haynaa warqaddan waxaa noogu qoran oo muqdisho iyo baydhabo naga soo gaadhay in wixii baydhabo ka dhacay laga heshiiyey adinka aada diye qaadateen oo isku dhammaatay mukhtaar roobowna laga heshiiyey xariggiisii wixii baydhabo ka dhacayna adinku aa ku qanacdeen ee isku dhammaatay maxaad ka leedihiina la yidhi maxaad ka leedihiin laakiin ma aysan banjarintoo ka dhan waagii hore way banjari jireen guri odayaal dhoora oo beesha aan matalin khayre u tag maarkaysa waliinji u tag macnihii celcelisay ahayeen afhayeenkii ururka arare ee mailand maxamed aadan qalinle ayaa dhex fadhiyey waxay ku yidhaahdeen si fiican bay u hadleen maanta qalinle si wanaagsan u hadlay waxaan leenahay maxamed aadan qalinlow hambalyo nin raga ayaa tahay nin qadiyadda wax ka yaqaanaa tahay nin dhulkan usoo dagaalamay baa tahay nin ammaan mudan baa tahay nin lagu daysadaa tahay waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay wadiiqada aad marteen maanta dhammaantiin wuxuu ku yidhi annaga keligeenna lama xasuuqin beel gooni ahna dhibaata ma geysan dhibaatana looma geysan annaga dowladda dhexaa nagu soo duushay oo magac qabiil oo wadato dastuurkii jebisay shacabkeennaa la xasuuqay annaga takoorta mailand lagu sameeyey bayna qayb ka tahay hogaamiyahaasna shacabkan mailand buu macnihi aa soo dalbaday isa macnihi shacabkaasuu ka ciray annaga diyana ma qaadan keligeenna ma qaadan karno baydhabana keligeen ma deganin mukhtaar roobowna keligeen nagama dhalan keligeen uma xibna sidaasi daraaddeed wax heshiisoo annagu gaar iyo guud ka maylan ahaanna aan u galnay ka beel ahaanna aan u galnay haba yaraatee ma jirto igaaday international communityow waxaad ogaanaysaan annaga dhulkeenna waa lagu soo duulay waxaanu nahay 44 qabiil oo maylan u dhashay 44-taas qabiil ayaan qabiil ka nahay kamana xoog badnin kamana itaal yarin ninkaasna ayaanu lagu soo riixin maygaas 44-ta qabiil iyo inta dulman ayuu ka xiray wax nagala la hadlayna ma jirto annagana ma goyn karno waa laga qortay waa mahadsantiina la yidhi haddana tok macnihii pointiga saddexaad qodobka saddexaad waxaa loo gudbay malaaqyadiiyaa loo gudbay kuwii xaraysnaa malaaqyadu iskuma jiraan waxaa loo gudbay malaaqyadii xaraysnaayaa loo gudbay oo uu afhayeen u yahay ninkii deerow malaaq deerow la dhahay oo caagaga malabka u qaaday galmudug tii xasuuqday dadkii mailand buluuqley iyo gaalkacyo ku xasuuqday oo caagag malaba intuu qaaday u geeyey uu yidhi waa ku mahadsantiin laynta aad dadkeena noo soo layseen isku soo wada duub walaalayaal malaaq deerow oo beryahanba xitaa maarkayse hoos ahaan haddii loo hadlo dadka uu matalaya ay meel isugu yimaadeen
ay dhaheen xasaanadii waan kaa qaadnay oo isaga iyo xaamud wasiiru dowlaha madaxtooyada ee ma arkaysee khayre ay isku dhexsan yihiin oo malaax kale loo soo wado oo laakiin xaraysan oo farmaajo inta taagana oo shisheeye kaalkaal ah ayaa afka furtay. Dheere wuxuu yidhi Igaad wuxuu u sheegay baydhaba inaysan balaaya ka jirin. Wixii dowladda federaalka Soomaaliyeed yaryaraa, wixii yaryaraa buu yidhi oo ka dhacdhacay waxaasi way dhammaadeen uu yidhi. Waa laga heshiiyey buu yidhi, wax probleem ah baydhaba kama taagna. Soo dhowaada caano iyo briis, bashbas iyo briis caano leh, soor ku soo dhowaada ayaa malab baa laydin siinayaa. Wax dhiba baydhaba ka jiro haba yaraatee ma jiro. Ummadda ma arkaysee gacmahay isqabsatay, ma arkaysee diyo waa la qaatay, heshiis macni waa annagu dowladdeennaan macni na hogaaminaysa baalasha aan ka taagannahay wax naga hadlaysan malahan uu yidhi. Soo uma jeedin sidaa marka la yidhi oo Igaad saa loo sheegay. Igaad waxay tiri marka oo haddii la heshiiyey oo dhibaata meeshaan macni aan jirin, meeshaa wax yaala ma aragno, busaaraddeedaa kacaysa, shacab taageersan ma aragno waxaan dowladda sheeganaysaan. Haddii la heshiiyey muxuu Mukhtaar Roobow u maqan yahay? Markii la heshiinayey madaxweyne Mukhtaar Roobow xaguu ku maqnaa? Ma idinla fadhiyey? Ma idinka maqnaa? Ma afti buu soo dhiibtay? Yaa ka wakiil ahaa? Macnihii qoraalka saxiixa laga hayo in Mukhtaar Roobow wax walba laga heshiiyey uu caddaynayo noo sheega. Mukhtaarkana waan u tagnay annaga, dhowr jeeraan la kulannay, akhbaartiis taakataakaan uga waraynaa, ognahay noloshiisaan ognahay, wax sheegaa layidhi. Shacabka isagay raacsan yihiin, way gadoodsan yihiin shacabka. Malaaq yadii naasi deerowow afhayeenkaad u tahay, macnihii caddayn na siiyaa layidhi Mukhtaar Roobow in uu heshiis qaatay, in ma arkaysa xabsiga isagoo ku jira uu ku qancisan yahay macnihii gacmaha la isqabsaday nasiya meesha heshiiskaas uu dhacay maqal iyo muuqaal meel laga soo qaadaa la waayey, meel hee laga soo qaadaa la waayey. Igaad boorsadeeday soo duduubatay, way soo dhooftay iyadoo warbixinta buuxda cawada Kenya ayay joogtaa. Igaad dalka Kenya magaalada Nairobi ay joogtaa. Igaad warbixinteeda way soo urursatay, kadibna xafiisyadooda kale ilaa United Nationska ayay warbixino sii siin doonaan. Waa maxay warbixinta ay sii siin doonaan? Marka waxa weeye weliba Karasaay iyo tiimkiisi intaysan soo dhoofin ay u sheegeen Mukhtaar Roobow aan la soo daynin oo gogol macnihii loo wada jeedo aan la dhigin oo heshiis dhaba uusan dhicin. Wax albaabada idiin furan caalamka, dhaqaale hadday tahay, safar hadday tahay, logistic hadday tahay, aqoonsi hadday tahay, maba jirtaa leh. Meeshaan dowladi kama jirto, xaaraan weeye, ummaddu ma arkaysee way gadoodsan tahay. Madaxweyne Mukhtaar Roobow bay ku daba safan yihiin. Annaga caalamka hadaan nahay waxaa nagu og tihiin Mukhtaar oon gacanta laga soo qaban oo gogol aan la wada fariisan wax heshiis ah oo aan ogaanayno ama ma arkaysa aan tixgelinayno ama maamul ahaan aan idin tixgelinayno haba yaraatee ma jirto. Sidaasaa lagu yiri Karasaay iyo tiimkiisa. Malaaqyadii yiri heshiisaa dhacayna dhulka lala gooyey, adduunyada international community-ga dhulkay la gooyeen. Igaadna caawa waxay ku sugan tahay halka loo yaqaano Kenya. War iyo dhammaantii walaalayaal, annagu haddee macnihii warsidaanahay wixii baydhaba ka dhacay oo Igaad baan idiin sheegi rabnay. Waxaa jiray marka niman isbeddel doonka ah oo musharaxiin la dhihi jiray oo madaxweyne Mukhtaar Roobow waan u tanaasulnay dhihi jiray hadda kahor iyagoo 8 ah. Waxaa ku jiray Injineer Saalax, ku jiray wasiirkii howlaha guud ee hore iyo guriyeynta federaalka, waxaa ku jiray Xuseen Kacaan, ku jiray waxaa ka mid ah
دكتور إبراهيم معالي النورو وعاكمي دا وزير كوراء مالية دا فدرال كصومالية نينك اللي يرادو محمد آدم فركيتي وعاكمي دا ماركي سي هدانا نقلدانين كوشو قواشاك يوسف باديو وزير كوراء الدولة دي عرطة انتاسا كجري ولا ليال باين دابا مركي اللي سوكوتكي كهرنا إيقاد وحي أدر ستاي رقاسي مقالة باين دابا أدر ستاي لكن رقاسي ويكالا جبين ويكالا قعنايين ويكالا جبين أسال أهان تو دابا مدح وين مختار روبا ويسكسو إريي مركو فامي واي هنو لا تمركي لكياني مدح وين أبر قديجة لقصو ساري أيي أتاقين مركي أتاقين معني وحبي أشاقين نمن جاغوين كو راتناي اساغو حبس كو جيرو او كلاي او اكايه ايغا تاغو يري الهي بان قباي ايغا تاغو يري و اسكا سو اريداي اوكي لكن ايغو وخي هوين اسبدل دونكي باي ولي هو هوين شاتي اسبدل دونكي وطن ما فهميسا لكن ستو سو غمر ايمان ايان فرماجه اي خير ايغا دينا وخي او شرحايان إن أي مختار مثل عيان لكن ومعني وجهه ذي إلى الصناعيين مساجي مر صناعيان وحي ربان صفاء أي كراس كوي لكران هذا الصورة قلت هاي المختار روبه ولو معني لسود دايو أي معني تقول وشيطان ومعني كو قرب نقدان أنت صو صفاء راتنا راتنا اليوم لكن يجي عندنا سيكل دو أو سيكل ششاية نكلا يرادو حسين كعان باي دبو شلي يمانتي ويكو كلا دوريرين إساقا يساحي بديس نينكي صدن كسانا يونايد نيشن إسكا وشقينا يي ومعني واجي شريف حسن ماشا معني كان بينك اللي قجري نهاي شريف كان بدبادينينا أو قيريسنا حسين كشب أما حسين كعان لو يقانو وحيرا نيقو ولا ليالو كراسايا وحلقي بصنايا براريس وعضيس تيسي وعجري أنيقو كراسايا معني وحلقنا يا وان إذن كهري أنيق بايدبا معني شموري دي صورتا أن كراسايا لعنا يا تيم كريدو ريدو بان كتر سنهاي بفاميسا مختار روبو هاي عرناد ودور روبو أما هدين تدود دوناي نيو أنيجا واحد جو أن صدي إن المارك يصير هيدو هيدو كبيرو يري صح حسين كعان أول ب كعان كيسو راعي إلا إنفرماجو وا كعان أفوينه ومتلا يا مكت كعان وحوي مقونين واي حسين كعان كعان كيسو راعي كرساي كعان وي كعان باكين صدي حسين كعان كعان كيسو راعي أول قبل يدي حسين كشوب أضي خدوبي او معني توبة الساقي او محمى هنقرارع وعلي هدي اللوك اي كاقوضو او مردو تيو اما او مهي تيو واحبر ربريبا مالي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كي قرآن كمركز لسود الجيو وحيي او قري جري اياب الردوبي سيدي علماء الدين تا اسلام كاكو عال ليرا اي نوش عقين مركا معني حسين كعان او كعان كي سير راعي اي كرساي هنقو ما أركي سير بريك وما قبناين دد فربضنا أول ترين كان كهري لكن ماشي لقوك على بحاجي شربان إيه وربان إنه كوبنا ينبو نتصي بس قلب كاس واقف عني وحاكون صاري تيم كي كلا إبراهيم مع النور أو إيو فركاتي إيو ما أركي سير نكلا يرادو يوسف بادي أو إيو وحيكو يرادين كعانو وهدي أديكو آت كعان كاير رعدي كرساي تيم كريدو ريدو أكو بيرتاي أنا جمعش إن لك جادة بقى فيروس على يقو سفر يقو جادة سو ما جدًا وأنا قاقي لاي فيروس بافران سيد الله سعد الددو يعني ددق حتى معني وأنا لك بلبي دجال علوس العجب بدن الجود حيوان وجيل لكن ما أنت ما بكسر جلي كريم لا حيوان كان عوضا هبيجي أنت عن مقنعي ولا شق عن كاي isku soo wada duub walaalayaal waxay dheen kacaan oo adigu xagga ma raacdaha annagana doontaan meeshay nageysaba doontaan baxaadagaysa meeshay naga hidaba
annaga tanan saarnaanaynaa bay dhaheen. Madaxweyne Mukhtar Rabow aan la soo daynin oo macnihii gogol loo dhan yahay isagoon fadhinin, wax macnihii heshiisa iyo la shaqayn ah, wax maamulku sheeg ah oo maqaarsaar ah ummaddeenna lagu gumaadaayo ma qaadan karnay dhaheen. Iyagana way baxeen, magaalada Muqdishoay aadeen, Nairobi ayay kusoo fool leeyihiin, Nairobi ayay kusoo fool leeyihiin. Qodobka kale aan rabo inaan idiin sheego, dadaa ku wareersan Mukhtar Rabow iyo u xiraya, waxbaa ku wareerin. Warbaahinta ku bawday Koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus waxay heleen warbixin, bay heleen oo ay ka heleen sirdoonka Maraykanka, sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka wuxuu warbaahinta SMC iyo Jugta Culus uu caddaynayaa Mukhtar Rabow in 3 qofood uu u xiran yahay, 3 qof maanta la joogo inuu u xiran yahay, kuwan kalena ay yihiin raacayaal. Saacaddaasi 3 inuu u xiray ayay caddeeyeen. 3 qofood ee Mukhtar Rabow uu xiran yahay madaxweynaha Mainland, 1 waa gudoomiyaha baarlamaanka dalka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Shiiq oo loo yaqaano Ambassador Walinji, oo matala kursiga ugu sarreeyana ku fadhiya ee dadka Mainland ee tirada badan ee dulman malaayiinta, isla markaana ah awoodda 2aad ee Soomaaliya. Haddii farmaajo meesha uu ka maqnaado, dalka ninka madaxweynaha ka ah waa gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin awooddiisu ma adeegsan, isagaba waa la keensaday kartoon weeye, Walinji weeye. Qodobkaasi waan isla fahmay. Ninka 2aad, sirdoonka Maraykanka uu noo caddeeyey SMC iyo Jugta Culus uu caddeeyey waxa weeye, ninka 2aad waa mudane Abdicasiis Xasan Maxamed lafta garen karasay, oo ah hogaamiyaha tiimka reedow kabraalaha tiimka reedow, hogaamiyaha is-xukun diidka ee xukun shisheeye doonka ee Abdicasiis Xasan Maxamed lafta garen mudane karasay wey, ninka 2aad uu xiray oo yiri hal iga haayo, ninkan hadduu bannaanka yimaado way ii dhammaato. Qofka 3aad, madaxweyne Mukhtar Rabow uu xiran yahay maantay sirdoonka Maraykanka uu caddaynayo waxa weeye ninka la yiraahdo Facad Yasiin, oo ah sirdoonka Soomaaliya intuusan noqon waagii Xarakatul Al-Shabaab Leader 2 madaxweyne Mukhtar Rabow uu ka ahaa, oo ilaa iyo Wardhiigley ilaa iyo xuduudda Amuume shabaabku ay ka talinayeen ilaa iyo Xarar Dheere wariye ka ahaa telefishanka Aljasiira Muqdisho uga warrami jiray, isla markaana macnihii isagoo uga warramaya Muqdisho markuu ka soo degayay eraboorkii madaxweyne Mukhtar Rabow uu furay 16 sano kadib eraboorka markuu xiran yahay, argagixiso la dirirka markii ay dhiseen Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Bashiir Raage oo xamar ay kala qoqobeen iyo Cumar Filishiyo, macnihii ninkii jidadka Muqdisho isku furay eraboorka iyo dekedda Muqdisho furay, dekedda iyo eraboorka furan Facad Yasiin oo ka baqaya in la gowraco ninka uu la soo hadlay isagoo bannaanka jooga madaxweyne Mukhtar Rabow uu yiri abtiow, abti buu dhahaa, waxaan u malaynayaa hooyadiisa Mainland, wixii anagu aan dhalnay ama ma arkayse Mainland ee caana soo siiyeen ama soorta iyo subaga iyo ay taas, kuwaas unbaa ku dhibaaya adiga, soo ma jeedid, waxaan ule maad salaadaa ka mid a soortaadu cunay moogta, isku soo wada duub. Dibadda isagoo jooga Mukhtar Rabow la soo hadluu yiri abtiyow, yaan la iqalin, yaan la ibraynin, ammaan hal isii,
oo airport-ka Muqdisho ka soo qaaday madaxweyne Mukhtar Rowe afgooy isagoo jooga loogu geeyay hawshaada wado cid wax ku dhibi karta ma leh uu yiri cadaalad ku shaqee oo markii dambana Xuseen Caloor Kuus sirdoonka Soomaaliya markuu taliye ka ahaa oo Maryland u dhashay isagoo macnihii la diidan yahay Xuseen Caloor Kuus qayre uu leeyahay qof kale magacaabo farmaajo uu leeyahay qof kale magacaabo uu awooddiisii ku magacowday ku xigeen inuu u yahay Faad Yaasiin uu magacowday sidaa maanta ku jooga kursiga oo nin maaya keenay shalayna madaxweyne Mukhtar Rowe isagoo madaxiisii dhabarka loo saari rabo macnihii ka badbaadiyey oo istuudiyiisii xataa qofkii gala Baytul Amaan ka dhigay waad ogtihiin waagii oo xabaddu ay ka dhacaysay Wardhiigley oo aad garanaysaan shabaab kamar ay haysteen Cornel Magudbe Sheekh Xasan Daayir Aweys Cornel Magudbe markuu Eritrea ka soo degay Sheekh Shariifna uu xamar joogo Eritrea uu ka soo degay imaanshihii uu imaaday Xisbul Islaam uu ku dhawaaqay waad ogtihiin shabaab way diidanayeen xilliga Xisbul Islaam telefishinka Al Jazeera uu wareysi siiyey ninka la yiraahdo Cornel Magudbe wareysiga markuu siiyey seed wareysiga u siin kartaa xisbi gooni aad u sheegan kartaa daraadeed xafiiska Al Jazeera isagoo ku jira ayay shabaab u yimaadeen iyagoo biisa wata intay macnihii labadiisii garbood garabkan iyo garabkan lugooda ay kala saareen ayay laba ilig biisa ay kaga siibeen Cornel Magudbe waad ogtiin hadda koor isagoo bilaa ilka in wareysi laga qaaday markii dambe loo geliyay ilka macnihii markii dambe Al Jazeera ninkii galow yiri Mukhtar Rowe xafiiskaas Faad Yaasiin oo wariye uu ka yahay Al Jazeera ninkii gala waa Baytul Amaan buu yiri lama taaban karo maalintaa wixii ka dambeeyey Al Jazeera xafiiskeeda ninkii gala amaan buu ahaa ninkii sidaasi ahaa ayuu u xirayaa yuri sirdoonka Mareykanka marka isku soo wada duub walaalayaal fayras xooggan baa haysta dagaal culus baana lagu hayaa macnihii warka inaan ku sii dheeraado ma doonayo qof iyo labo hadduu hadlayaan jaani siilayaa kadibna ma arkaysay waan ismax salaamaynayna warkaasaan macnihii idinla soo degdegnay oon idinla soo gaaraynay hadda anagu waxaa ballanteen ay ahayd waxyaabihii u dambeeyey oo dhan inaan waxba idinka qarin ballantu sidaasay ahayd waxaan isku dayi doonaa qofka ugu horeeya oo haddii soo wacay inaan macnihii jaani siiyo kadibna aan ismax salaamayn haddii allah awoodana uu ka raali noqdo fayrus xooggan ay ugu furan aniga maba soo geli karin saacada koor laakiin waxaan ku guulaystay in ma arkayse aan soo geli kara caawa waa sifeeyey wax badan laakiin shaqo badan baa dhiman okay whatsappkaygu waa taqaanaan qofkii raba wuu soo hadli karaa qof baa soo wactamay kolay wixii waran waa fiirinayaa oo macnihii studio kusoo dhacay inta aan joogo xalima waa kula soo hadli doonaa insha allah dhammaan laakiin warka maxaa soo dhacay war dheeraa la soo qoray bal aan fiiriyo warkan war degdega soo dhacay geesta kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed baa waxa la leeyahay waxay isaga baxeen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maryland oo ay markaysay maalmo ka hor ay qabsadeen weliba ciidamada danab bay ahaayeen ee mayga u badan bili doogle ka soo dhaqaaqay garoonkaas weyn qodobka isaga waan xoojinaynaa insha Allahu Ta'ala 48 saacadood bay joogeen kadibna way ka baxeen sababtu waa maxay sababta ciidamadaas way caraysnaayeen baa la yidhi waxaan soo dhaweynayaa walaalkaas halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ustaad aadan soo dhow ma arkayse igaad warbixinteeda aan sii daynay inaad dhegaysato
هذا كوي باشا معني مقترب ولو ودي جري شاكن جري يا معني لا فريستي ديا قادتين بلايدي محاك جرا وحب ما قادنا يدين قليل لا يو ننكاسنا أنا يخلي أنا كمان حدنا بيل وبيل كمان حدنا بيل اسكو مدة قال المعشان دولة الفدرال كان وصل دوشش سرعية حد قدوبتي أو معني القبيلة درادة هذا هو حيلك كل من هذه ملاك دارة وكم دياي وحجري أنا قلت ما قبنا وحي أنت كان عايز ولا شيء إجاد وحي تري وحاس إنه معن تمام إنه معن تمام ما أنا لا يدنا قن سنة إلا مختار وبقي مركا ركتي دالة هذا لو ورقة واسدة أي أرماء بالشدة إن ما قاعد ودقين وهي مجرتو وح ولا هذا لا الله قلي ولا هذا القا يو لبك يو خسارة نبتي دعبي وهي كبل لابتين نم بي كبل لابتين وهي كبل لابتين مرهوينها جمهورية بركيسن إمايلان حرتان كذي كبل لابتين مركا إلا أصل سودي ولا هذا الأصل أوسن هوجانين هذا رمص عن كره من الأقبال إيجادنا ويقتحي الدين عالم كنا وقوسين هنا ويقوجين دولة دان إن كرت اللوك هنا ودو جدنا ورقله عالم كيكسر سارن ولو جدي مركا هذا نو تاسي مش فين إله إيجادنا وحاولي أنا وأنا قاعد بيني خبريا لو قاعد بيني مركا استنى ورقله وأنا خبرت عينا في صهودي وهاي محايا لي وحن وواح إسكعد أيجنا يقوجين أنا جنا وأنا قاعد بيني سفي عن مركا sida arimaha bulshada ay u cadeeyeen weeye marka adeer taasi wada hadal inay soo jirin waa loog yahay nimankii oo isku sheegay inay beel yihiin oo ku aada qaadatiyasha waxa yar oo maskiinka yar oo meelaha oo farmaajo laga soo toogsado ayagana lagu ayagana ninka maskiinka ka qaato waxa weeye kuwaasi golay wada hadal inay soo keenayna way arkeen ninkaana karasay naftiisa karasaay naftiisa mar dambe waxa way 15 shilin siin maayo san u maleeynaayo marka aadna warkaas meesha soo koygay ma garad aadiyad markaysi sirdoonka mareykanka sarkaal sare oo mareykanka ah wuxuu noo sheegay anaga ka warbaahinahan in muqtarrabo saacadaasi saddex qof uu xiran yahay faad yasiin iyo ninka la yiraahdo guddiga baarlamaanka wuliinji iyo abdacsiis lafta garan karasaay صحوي صحوي وقت حاضر كان لتاعين هاي أدنو نمن كا واحد شجعان إنه يهين leader of بيجي المرف له أما كفر قلبت أي أمسين إنه يهين نمن كان نمن كان مبصر كلا كين سري أنا وان أم هاي أنا كين سري الله أفضل وعي بروفيسور محمد شير عثمان جواري إيو oo magaranaysa nafta kara saay oo asagina loo afduway madaxweyne muqtar rabo asay marka kuwana aasu sheega maanta inay yihiin liidarka digniin marka marka waxay leeyihiin markasta oo farmaajo uu dhaho warniyo cadaadisan isoo saaray maxay tole maylan xog bay u haystaa rafaad baa la geystay dawladeed waa curiya mooday magaranaysa aadana horta maalintii uu soo xiray madaxweyne muqtar rabo ugu dambeeyay dawladdiisa wax taageero bini'aadina bigaas waa waxa baydaba ka dhacay waxay noqdeen wax lagu maadeysto oo liyaada war wixii baydaba ka dhacay ama qoorta gareen ama lugta gareen ama sujuu lafta gareen marka waxyaabihii nooca ahaa ee nimankan meeshan xafiiska la keensaday ee karasaay iyo waliinji waxay aaminsan yihiin inay liidar yihiin okay liidar ha ahaadeen marka meel la dhigo liidarnimadoodii waxay leeyihiin miyow untii geedaha korkooday saarin tahay mana rabaan waliinjiina wax raba male karasaay isagana wax raba male marka waxay leeyihin ninkan haddii la soo daayo ummadii geedaha saarneed baa soo degayda markana waa inoo dhammaatay marka walaalow ninkan nagahay qarashka bix nagahay saasu horta uu ku xiran yahay madaxweyne muqtarrabo marka waxay ninkan farmaajo liidaa asagana maba garanayo ni saasad wax ka garanayna maaha waxaan u malayaa sidii inuu
وحليرة mental problem وقبة هذا وكدرين يعدو فيه وياي وحبو أركلها أفك فيه ومسكهذي إيش شقيه وحبو قرانا يا وقران كرا يال يال فرماجة يال كهاي ناي فرماجو معني عمان عمان سواء هذي بقر كي عمان وبنت تعسدي سو سواء هذي تعسد مركو يمادي وحويري يسقو أين هي وحويري أنا ما وهذا الفرق معني الدوم دينا أهان جري با ويري بل كورا تاس وان أشهد لي وان وان أشهد لي سما إن بقف أدم بيش يعني أدم بيش عسي نهاية بيش وفرمان جو وكل شيء ولها أنا الدوم دينا أهان جري إذا كان الرنجري ولها عمان وسقلي تعسي بن بن إلهي أورتي أدون مرغضاي ووحن كوشيغا يسوما عنين كان نيشيو ماهن منتل برابلين وقبا حدو فيو يحي مسكاديس أي شاقيدو وهو أركي لحا تاغرين إيو إيو داد كان جهد ديان بلال عقل عان طبع من العقل السينيين أو مايلان أربا الشي أو مايين كاء أو بنان كتاغن ماليوال بلا عبدوليو صحافة بلا جحر حرو لا عبدوليو لا عقل جوغليو وحقرت كون لدلو أو سيو تاغن ماليوال با أيو أركي لها وحو إيه لها ورميشا نين تاغيرا لها ومد إيه عسان تهي جوغي نمي يو إيه نين كان عن ليه شينا وليه لها أقل قاس إتا ما قران كارو لكس قفك سياسة دا كشاقة يو سياسة دو حقية قانا وحبو سادا ليا وحو سميا حال كان فيري حال كان فيري حال كان فيري وحبو اسموك عوان خرا مالك نيكان نيز ناس حديث اي شاقيس اكتشولي ما هان جوان نين ناس اكتب اسكا برابلام قبو سوي اي بانا اكزاكتلي انو وحان اومل ايا انو مسكاح وكدرين هاي منتال برابلام وحال بحو قبو مالك نيكان سياسة حميدي ساسية وقيري نما كان وحي ابسي يهين با ايقان سياسة حميدي كان هاي سي كدرنا هاي وحي نسيب نكان هادو صوبها إذا قوها بمهيريسي واد بباب إيسي نسيب واسدة ما يلاكين مدقنين دان أو مدحوينس دل الشيغان هاي انتو تعسيقو تقولي هاي إساقو بويا هاي أنك بيشينا معني الصومالي أسأل من هنا أذين كان معني الضوما إدينا هانجن با إنو إلا محيطة تاس محالك فهم كرا و أنا مقتهي ووحنا أنا غمض وشاقنا معلم والبورك أنا وأنا فهني إلهي وحبونا جرتسي إلهي وحبونا فهنسي أقوم با إلهي نسي وحنا ولقد كرمنا بني آدم أنا إلهي ما نكرمي أنا غمض معلم وأنا وشاقنا هذا أنا غير مايلن وحنا أعديني من كان إنه شو وحبوك في النين قف كدو وحقوه هاي وحبوك جرا كرا سيف يعني الحين أما قرن إنسان من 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 ما أنت سياسة وحكة قرن كرنا معها مرت هنا الأضواء ملحوين ومت منا هنا الأضواء الأضواء عضون قوة هنجري ده هذا هو ده سكر قرن كذا مرت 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 عضون قوة هنجري ما أنا قبل بيرشين نقولها سوماليا بيرشين أوكي هذا زاد زاد ده عضون ما هنجري لي بل تاك شكل هذه ملحوين ما هي سوماليا عمان توت تري با أنا كبيرشنا بعند الصومالي وما دلنا الذين كأضوم الدين أنا هاي جري تعسدي بقر في عمان أول هذه واحد سوى حتى جاي سكر فيها هذا هو ووحنا في عديان السيش شيء ما كان يعني وانين وحرن كرماهن من ما انتوا وحوش شيء حتى لشيء كرماه إلما يرى عدي وحش هذا ولا سيد أموسى قفكو وعلى نومين ترك جواه دو وحش هذا سجن ولا سيد أموسى سريان قصة قاضينا بيكوس ولا حسابت من قرن إن عقلي يسوي جوا كاملة ما ك ما كوا علينا هاي أدر هذا هذا حول الله جري هذا دو واحد هذا هو واحد يقول يعني أنا حول الله منه إلهي أم بأدون أم هاي بن أدن أدون أم لهن مركا هذا نو مركا وحان لي هاي نكاسي من هوها وحاد وهو غلدين هوية قرين وان أشيغ لي هذا نوان وعدين أنا ومدو صوماليات مركا وحان لي هاي كل وقت وقطة معضي مركا كرسي إلي وريكتي حينا أسأل ما أقول سنة وهو أم لي إن كان معلينك وكبوري سيدور أنا أردت أن أكون عليو إيجاد مركي أي لقلا زي بلشاد الرئيد كا قد يسكسوا صارين بيدا ما مانتين شغي وحي شعب كا أشياء إن ملحوينو وحرية هاي مختار روبا ويهي معني تانجي يتوبية معني ضدك اللقوق بماضا أيو أي سن هاد لي كريم أي أشياء ويكسوا بحين هاد روح أي لقلا بين باشي شيغان أي سي
مختار روبو وان ودودينا وضياشي معنيه باش بال بالين ربي برنامجك خلينا لا قعنت كل جيسي واحد بالين iyo dilal ka sii dilalo marka kharsay waa dilal oo farmaajo wax soo qaado hoggaan yar uu ku soo qaatay waxa wax ka sii dilalo odayaal yar oo ayaga meelahan jabtaragaan dhanaanagu ee meelaha intay istaagaan ay leeyeen war anaga beeshaas aan ka soo jeednaa war yahay war keen wax anaga marka ka sii dilalo marka meeshan wax qadiyada iyo wax oo ma garanaysa qof xaqiisa loo doodaa hab yaraatay ma jirto hal shakhsi individually martiisa ma la qaadan ayagana maba qaadan tuka soo go yaro maalintii oo suuq jooga ee uu sii jiray saxaafadda intu uu loogu soo yaray waxay leeyihiin waxaa saa weey marka taa ma dhici karto marka misaan ummadan ilaahay waa karaameeyey dad baa wax u bartay dad baa u taagan walaalahooda suuq jooga marka cidna ma doonayn karta marka haddaad dulmigii farmaajo waday ay rabeen inay u saxaan kolaytaasi ma saxamayso isagaba waa arkay ummada arrimaha bulshadaaba sheegay bulshada raydka kuaba cadeeye marka waa walaalaoo dhacayna male madaxweynaha anagana waa maqan yahay anaga dad la caburiyaanu nahay marka taasa exactly ah because waa wax iska cad officially ummadana ay ogtahay adduunkuna u og yahay xataa ay ogyihiin qarasayga naftiisa og marka aadana taas ma soconayso waa xoog wey marka aadna taasi waxaan leeyahay taas tu soconaysana ma ahan marka aad baan ku salaamaya aadano aad baad u mahadsantahay kaasi waxa waa muwaadin u dhashay jamhuuriyadda barakaysan ee mailand oo ma arkaysa arrinta inala qaadaa dhigahay walaal kalaana soo wacay oo weliba aan rajaynayo inuu siyaasi culus uu yahay waa ku celin doonaa isaga noo sharaxaya biidnillaahi baari dadka ugu culculus ee mailand inuu ka mid yahay baan rajaynaya عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذه أدوات تمام سودو ما في س معني أركت هذا برنامج ك معنيه مدحوين مقربو يو جدي صعد كان نبضة إلى ربع ميلا لكن معنيه خيانوين بدن يكون جيران أركت هذا walaahi sax wey horta waxaan siyaasadda la yiraahdo sideedaba waa arrin sida magaceedaba uu yahay waa siyaaso wey haddii aadan ka fakarin aadan waxa aadan ka baaran digin sax waa noqonaysaa in lagugu khiyaano oo kalibkeen weyso markaan arrin fudeed lagu gala siyaasad sideedaba ma ahan aad baa looga fiirsadaa rag wax garanaya lala tashadaa taadeer dadkan mailan ay ku jiraanna waa halgan weeye halganka sidiisana waa dhib badan yahay markaan ani waa dhegeysanayay hadeertan in gobolkii la tago oo ay iga tagto inkastoo iga lafteedu annagu dembiilayaashii meesha dembiga ka geystay ay nooga mid tahay haddana haddii guddi xaqiiq raadin waxaa afka qalaad lagu yihaahdo fact finding mission ay soo direen oo wixii xaqiiqoo meesha ka jiro ay baareen ama ahaato dadka ururada shacabka arrimaha bulshada ee ka shaqeeya ama maamulkii markaas meesha joogay iyo dadkii aqoonyahanada haddii ay la shireen ay xogta ogaadaan haddee waxqabadkii jawaabtii ka bixiyaan baa la sugayaa oo fiican in la sugo kadibna wixii haddee ka soo baxa markaas kadib laga fiirsado la yidhaahdo ama waanu qaadanay ama waan diidnay laakiin adeer waa forward adeer waa step forward waa tallaabo hore loo qaado wanaagsan waa in
بل أي ماشي تجاهنا وهذا ده ماشي واحد جدير وادي ساستر وياه ده الواحد ماشي جدير ده تبين بقى جدير ما أديت السؤال اللي ما أديك أركت هذا ويا أرك بطاي أو معني دول كان يدد كان بأقوم بدن أولي أركت هذا جدي صعد النبض معني النبض لما يسترن ودد كان ماي وحي بين بكدعي أدوكتا سدح 18 ديسمبر حسو قاسي حد قدود كشرعي قد دولة نمادة صوماليا مدحوين مختار روبو أو حران سيديبات إسلادة هاي معني وضا هذا الوالو قلي كرا وعددك هدو شيقي ساعو والله وحا لو قلي كرا فيري ماشا ماركي هوري معمول بعدنا سيدو ربح قيمة دي اي دادك اي سنة دو قنع سنين دادك اي محيرا بين لحبه وال اخندو دي وتين ودباتا لو قيستي هادانا من لباد لو قيستي او إن أيضاً دورة شدت كودي قار كودي موادرين في ماشي دقنا لغاك عادي حقوق دي دورة شدك إيري مركة عاد عديق مال عادو دارتو حقو حقول هاي إن لغو دورتو أما أوح دورتي هادي مركة لغو جيدو أولو بيرادو وحنا ما دوران كرتي مانا لغو دوران آيو معنية دو حوي ماشي دورة شكا مدعين waxa ku aadna waxa weey xariiq ba ka dhacay dadkii markii ay in ay rabeen inay muujiyaan wixii meesha ka dhacay sidaysan raalli uga ahayna hadda xabad baa laga dhacay kaareyaal balamadi markaan taasi waxa la dhihi karaa dadka kan wax ay xaq u lahaayeen baa maqan waa in la soo celiyaa wixii la isku dagaalay maxay ahayd وأنا إز دورنا دور شهورا إز دورنا ما كان واحد الله يوضح الله كلي واحد تاعي واحد دبت عن جيستي إني دبتي ريزن كي وجيستين أيجا يقارن لكن قاب كي كم أصلح رحيان وما دي ماشى تجن وهي أباه نعيان أي وهي كران حقوق دو ذي أحي يعني دبت لو جيستين وهم قدوه تاسع مهمة aan aadiga iyo dhibaatada loo geysanayo in aan lagu noqon madaxweyne markaan arrinkaas madaxweyne Mukhtar Robo annagu madaxweyne uguma yeerin markuu murashaxa waxaan dhihi jirnay murashaxaan dhihi jirnay laakiin doorashadii oo macnihii maalmo ka dhiman markii lasoo qafaashay annaga madaxweyne aan u aqoonsanay haddaynu nahay warbaahinteenna jukta iyo SMC iyo shacabka dhan sababtana waxa weeye ninkan sababta loo qabtayba inuusan madaxweyne noqon bay ahayd sidaan aaminsanna marka isaga oo maqan oo god ku jira xabsi ku jira ma kula tahay macni inta wax la dhoodhoobay waa la heshiiyey kaliya in la yidhaahdo taas ma shaqeynaysa horta asaga ka falanta qofka dhibta loo geystay anigu فكرة أهم واحد قبلها مختار يوغو دمبي بقى لقى قلي أدي أسجى لقى قلي أيانا متعلقة هاين وقف حقوق ديسي حرنمة ديسي داك باقا قاد لقى قاضي وحل ورق قاضي نعم لقرانين أسجى دلكيسي يدلكيسي جوغ وي تاس بان أني وقوحي لين هيا لكن أرنت الدورة شلي ده هذا حد ما يشي كمان ودي عن أني عبد عزيزنا إنه الدورة شما يشي كوكلا ما آمن سني نين كان ما بتجوعين بقى حد أن الدورة شلي جيني مرت عم حوا وحوا ما رح ما يمان كرت وين الدورة شيء ده على إلهه ونرجع من قرصنا يويل سي ما نيجي كرت موقتا وين ويل أرتو من وين أنا نيجي قرصتا أروس كشة سي ويل برشيد markaan doorasho xaq waa inay ka dhacdo meesha either one dadku directed walu kala duwanaan kara oo qabi karaan dhibaatadii loo gistay in loogu heeliyo liiraado madaxweynaha laakiin doorashadii dadkii muwaadiniintii meeshaas degana southwest state kaas degana
لما ما أيسن هين واحد ورشا كما دين واحد حنا ما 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 دعكرتين ما شيء جوعان. أوكي. الله أنا حريست جنرال حسن محمد نور شات جدود. هجامي رأي أورك آر رأي أتصفي أنا أتقنك. الله أنا حريست ورئيسي ورئيسي جيسي وجود بيجي. ماركي سيد دلك جرملكا ورباين تكونفورت أيك قاعدي. جنرال شات جدود. وحلو ويديي محاد كأمي سنت هاي دولة ده دولة جبل بيا هيد أرديستي جبل لذان جبلان هذا اللوغيري حلو يدي ماركيس ما أكون سنت هاي ده كده هايستا قبسنا يا أو أزاني هذا كيان لوفر دي ماركيس أزاني لوفر دي مسا محاد كأمي سنت ماركيس اللي يروح يري بقول كاسي ما أكون سني ماي لامبا إسكال أو كلي حدي ضد كمايجا سياسيين تو سهلان ضدني محمد ودويري نعسني ما ذو ويري سفارة ضديتها ملتريها ضديتها حق بيكلين لكن ضد نعسني ما ذو مرك أديك مديلا هاي ضد كمايلان جرهان قوة حلي بعنا ذا وسيرة المتلاعي ما أنت مقدس جوجا وحد وقتها حلي بعنا كله ولاية الضباطنا كوجرتها حدنا مختار روبو سلاسة معني هوست ودو كحري هاي بيدمان ولا بابي أودي الله بعد يضلك أنا معني ما يلا أنا هاي يضلك ما أنت مركب من عسني ماذا ذا كنت المامي لهاي جنر نين كورنيلا وبنت لأن أودا شيء أو عيدا ماذا اللي بعته أوجي استي دنب بالدوغلي وحد وقتها جيني قار اللي يدادو يسقو هنتدي قرن كده عاي أو محكمة ده قلب كسيدة أي حرتي كورنيل شوتة اللي بيرو أي حرين هي معني هريس اللي بعنا ذا بارلمان كده هذي شيء بدو ده آخر كين حبسك ولا قد يجروا ولا قد يجي محد كان مسنتها عكسك ما يجي ذيك اللي بعنا ذا ما يجي ولا أرد دور سؤال دواي بدك لو دور تي ديجان كان سيد أيهين إيو بدك دبعتي سن أيهو كبشين سيدا نسوره بو وكلا إيو من الديجان واسد سؤال دواي نيو أرتا أنو نحن قبل مركز السمينة gobollana anaga leh oo degan gobollana waa nala degan yahay kuwan saddexdan gobol haddartan anagu ilaayo buale de gobolladeeni wey qaybtan markaan dubada hoose hadda waa nala degan yahay waa tan aan reasonka markaan wax dhiseynayna looga kala gelin hayay oo ay dadka deegaanadaasi wanaag imaadaan wax wada dhisanaa loolaha wey ma aaminsani aniga ama hal kala gooyo saddex gobol hal laga dhigo ama lix gobol isku jirto aan noqdo in aan soo dhinteena iyo meesha aan lahayn marna aan cid uga heebaysanayno meel kasta joogaan waa wey waxa adiga leedahay qof laguma raali gelin karo haddii taas dhacayso falastiin baa yuhuud ka yeeli lahayd oo maalin walba ay leedahay falastiin ay nabadgelyasaa u heshay dhulkaaga waxyaga sii markaan anagu nanama dhihi karo arrintaas oo nabadgelyaa heshide dhulkaaga qaadiga sii ma taalla soomaaliya markaan waxaan isku darsan weeye haddii wax la isku darsan waayena nin walba soo dhintiisa meesha ay martu maraya xuduud haddeer xuduud goboleed baa la yidhaahdaa oo lixda gobol waxaa loo leeyahay laakiin haddii taas la kari waayo xuduud qabiileed baa imaanaya beerkaaga meesha uu degan yahay iyo beertaada meesha ku taalla ayaa la marinaya sida ay Puntland bay rabtaba inta reerkaagu degan yahay ayaa lagu oodaya wax oo gobolkan intaana la dhihi jiray degmadan Heblaaya la dhihi jirtaa laga baxaya tan kale niyo oo nimanka baarlamaanka ah lankaagu hordareedkii nagadi xaraamo muhuraaw allah haddaa adi tukayaasha meel aa geysatid bakhti bay kuu keenayaan wax kale kuu keeni karaan male waxa la doortay oo meesha matilahayo
ayaan ahayn dadkii aqoonta u lahaa dadka deegaankaas degan, mid joogwaan la ah, mid dugsi qur-aan xamar ka akhrinayay iyo wax noocaas. Inta la doorto adeeru dastuurkaba ma yaqaanaane. Hadeer guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari maalintuu sheegayay wuxuu yidhi kuwaan meeshan laysugu soo aruuriyey waxaysan ka aqoonba aysan u lahayn dastuurkii. Dastuurkaas oo 100 qodob ah oo nin walba uu akhrin karo ka yar 4 ama 3 maalmood uu qodobadoo dhan uu akhrin karo, xafidi karo. Haddii ay garan waayeen waxa xuquuqdoodu ay tahay iyo waxa xuquuq ayaga lagu leeyahay iyo qodobku wuxuu sheegayo, hadday akhrin waayeen adaraw gacali in muwaadin la lugooyo maahan, waa la arkay in laga cayriyay ahayd maasha. Maxaase laga cayrinayaa kii u weynaa meesha baarlamaanka fadhiyey baana aqoonin asaga laftiis. Markaan dhibaatadu waxay ku dhacday dadkan deegaankan maalintii Jawaari meesha laga cayriyey oo well educated ah, oo waxaan wax kasoo dejiyey administration-kii nidaamkii yaqaano, oo loo keenay don't believe aniga in high school xitaa dhameeyay guddoomiyaha baarlamaanka xaqiiqdii. Markaan waxa weeye dadkii aqoonta lahaa, waxaa jirta nimanka siyaasiyiinta ah markii ay musuqmaasuq iyo dhibaato inay sameeyaan ay qabaan, waxay keensadaan mugudbe aan la gudbin. Waxaa lahaa asaga waa mugudbe, waa common bookman from life strong way, waxba ma yaqaano, wax ma akhriyo, wax ma qoro, waana indhala yahay. Meeshuu fadhiyaa reerku u fadhiyaa, reerku markay yimaadaan ninkaana ka hor imaanayo, asagana meel ma gaarayo, waa mugudbe aan la gudbin weye. Adnaga kugu dadban yahay meel kale ma gaarsiinayo dadki. Marka noocaas waxaa keensada dadka dhiteytarada ah waxayna qaldaan ay qabaan. Marka mursal meesha la keenay, mursal waa dhiban yahay, dadkina waa dhiban, wax kale meesha yaala male. Markaan yaa ka celinaya kuwii asaga ka hooseeyey wey, wixii asaga ka hooseeyey asagay kasii liitaan wey. Markaan tookadan dambe ayaan qabaa anigu in dadka gobolladaas degan dad badan oo aqoon leh leeyihiin oo wax bartay, inay dadkoodii wax bartay ay meesha geystaan si ay u helaan. Maxaa yeelay ninka wax bartay laba arrimoodba waa kaga badbaadaysaa dhibaatadiisa. Qaladka uu galayo waa xadidan yahay hadduu xalaynayana, macnaha habowtolhamag ma ahan. Tan kale waa xishoonahaya aqoonta iyo diintu labadaba waa ku celinahaya. Kuwa kani waaweyd hadda wixii baydhabo ka dhacay niman baarlamaan dhan ah oo state dhan matilahayo oo maalin diyaarad lagu soo qaaday, xitaa kama fakerin wareeda diyaarada hadda idinla dhacdo waxaa la dhahayaa baarlamaankii baa diyaarad la shugmatay. Madaxda laysma raaciyo, laslama raaciyo hal diyaarad kulligood. War wixii baarlamaanka fadhiyo dhanba macal guddoomiyahoodii ilaa iyo kii sekretarigoodiiba hal diyaarad lasoo saaray. Maalintaas diyaaradda lama dhicin. Haddii la dhici lahayd history bay noqon lahayd soo maa. Baarlamaankii baydhabo oo laaluush xamar u doonanaya diyaarad kale gudunta BBC-da sheegi lahayd. Annagana allah unaxariistamayaan dhihi lahayd. Marka ceeb weeye. Waxaas oo kale waxaa keenahayana aqoon darada weeye. Markaan niyow anigu saas aan u kala qaadi lahaa, laakiin tan haddeertaan xiritaanka masuulka iyo riwaayadan uu adeer guddoomiyaha baarlamaanka mar dad u dhigay oo ani haddaan la soo daynin ninkaas anaga taqaanaan kursigayga wax ma taraayo dadnimadeeda iyo sharafkayga ma balla wuxuu akhrinayay oo muddo markii la joogayna uu yidhi anaga biyihii layga goosteenaaba gargaar u baahanba raashinin bala hayso, gurigii baa laygu xirtay. Nin asaagaa ah see uu guri kugu xiran karaa? Haddiise uu guri kugu xiray oo biyihii korontadii kaa gooyay, howtidii aa ula shaqaynaysaa? Waana u jeeday maalintii oo casho sharafta la sameeyey oo madaxweynaha kaftanka waxbaan ka dhigaya u lahaa sida uu u qoslayay waa u jeeday. Do you think in nimankaas isdirsan yihiin?
مكان ورواية اللي جاي وي مكان حريتان جميل كان وين ليجل سيد الدستورنا تدوات من أفر سعادة جدوى دين محكمة اللي جي هاي هذا سنة جوردي وسوريتي وح محكمة اللي جي معها أن أرن كأها أنا فرمادي وما حرنا كان أحرا لفترض أنا ومد صح إيه لما موقضه نما كان حرفي حكومة إيو برلمان دولة دان هدر و سومالي كدرتو أيا حرتي كل وترالي بكي هدي إيسان هاي برلمان كي كما حلن برلمان كبر كان لي هاي ما هكذي أدي نما كان صوت ويستكي ما هكذي أو تدواتن كا إنه كهلان ما هيقول له أن برلمان الصومالي أنت هذا كلام لا وضع قلبه وهي مسؤول كيهين قف كسته أو الصومالي دوات اللوجيستو دستوريا أي جام مثله إن إيرادان قلبك كان عايم حاول هدي ما عشان مين والبخير كيس وجوه أو أدرير كعو وهذا اللي للي هنا كل أي أخرير كعم حيوه اللي وين مركان واحد جرتوا أرين أي شعب كيسن أوين كل برلمانك حكومة واسكوه إنه والبخير كيس وصول قوية ودباتيه ووح أي كتاب كمارين لكن إن لبد باديه بعد رسل برلمانك جرتوه إنه والبخير كيس مدى سحانه سمعين عمله وانت عدر قدن بيسددك فرقل مدقوحي كشي أنا عمت قيب دي ولا هينا ودن كي يأسر بربنا مركان سيدا سيلا مدى أيها وحب برلمانك كجرو دان سوماليا أيسان هينين كو سود ويستنا وابا كو ودرم مركان وحافي عن حلي قدن بي هدر دورشو ما انت سند بقى أخرى دولتن ما دام سند أخرىنا هذا ده وزير على قاعد يعني لودي على واحد قطر عايش ووقت كي بيجي كجستا وقت كي دور شد على وجره and كان يقلبي كوكلا موي إن اللي جري هذا أو and نمو قلب وناجي وحوس سمين الحا وهدر هوش دي قاله لكن نمو قلب فوجن هذا فيرهان اللفتو اللي جري هذا إيه واسط دورنا نمر كان وحن للي هاي جفهبل جفدرس صوت دورته إنس جدًا اللي يرادو نينك صوت ويس لقى صوت دورنا هيو ويس دورنا نينا نحن معقول عينا ده كنت بالقوة لنا مركان دي دن نظيفة وحقرانا هي عميشة جيستة هدى ديشان هكا قصار طبان كوها قاكتا حليسة هدى كل واسكو ميت حالنين وقدان تديغان كاسو مرمى عمالة وسيج بي كجران أفرت جيس بقى شباب كفرنية دحلان إسبارم اللي تريني سوماليا أولو تالي ليه هاي كي بيدها الجوغة عشور بوكا قابا يا وحلو قبانا يا مالا ما هل لي كران كارام حارا جوغة دول مرا هاي بيرو دي أي حوا عونا هاي إدكال ليس ما مجرتو ملكا وحاوي إنينك كيرية وقوم هسنتين إنا دول هذا شان وقايلية حق بالي قولي هاي دول كيني وي يدد كيني لكن فرماج وحران يهي محالي دا قدمية محال لا بارلمان كيو كان قبل كتاستي وحران يهي ما مين كان مسؤولي دي هو وين بو وحران يهي وليبا فرماجي يخير وحران يهي سبشال مين اي ايجا نستنحرين محرنا انكر ولا كرسابة محركرين ولا محالي دا ولينجا محركرين ayaga xiran oo la xiriiso moobeen in biya laga goostay karsay sanbuugeen anag ninaasaga bal xiraay muxuu xiri kara marka nimankan ee waa fakar dadka lagu kala qaybinaya u maleeynaaya ee iyo farmaajo xirteen hadii raaran oo xirteen raaran loo la xisaabtamo hadii dawlad ahaan oo xirteen dawlad ahaan loo la xisaabtamo anaga sidaa qabowey أنا كافة إذا صرنا ما دام قبير أطعي سياسة معني لبضه كل إياه لبعطنك ولا جوجا كوبي لبعطنك على صعدة بيدبوح اللي بعنا سجاشني شنا لقى صدورن دونا
ومامولka saddexda gobol ah laakiin dadku lixday leeyeen sida aan sheegtay ee haddana kuwii federaalka la geli doona sidee baa isleedahay way u dhici doontaa sida danta ay ugu jirto dadkan deegaanka dhiban loo abaari karo bal tala dhiib insha allah walaal horta annagu doorasho sideedaba kama dhici kartaan qabaa aniga maxaa yeelay doorasho waxaa la yidhahdaa shaqsi codkiisa dhiibanayo qofka uu rabana uu siinayo taasina waxaa lagu heli karaa kow intercob la sameeyo dadka warqada aqoonsi la siiyo ID degmo walba ay nabadgelyo ay leedahay dadku intay soo codeeyaan gurigooda nabad ku imaan karaan maxaa la yidhahdaa seejooyinka meesha la dhigaayo macnaha sanduuqyada la dhigaayo iyo kandidaytka meesha kasoo qayb galaayo lambakooda waxaa lagu jaangooynayaa dadka meesha degan tirakoobkooda markaan arrinkaasi kow ma joogo ma dhici karo wax la yidhaahdo one man one vote waxaa lagu noqonayaa wixii baktiga ahaayo awalba ahayd in gaaba qabiilka uu kafiil ka noqdo oo nin maxaa la yidhaahdaa lasoo doorto oo kaaba qabiilka 10,000 soo siiyo kadibna uu kii governorka meesha ahaa uu yidhaahdo waa soo xaqiijiyay sax weeye ninkaana reerka isku raacsan yihiin kaasaana xildhibaan u noqonayo madaxweynaha u saxiixaya taas unbaa ka dhici karta hadeer soomaaliya taasna haddaba wixii xilka lahaay oo aan hadeer kasoo gudubnay la rabay in laga tago markaan way iska dhibaataysnaanayaan ummadda ilaa iyo deegaankooda nabadgelyo laga dhigo oo one man one vote la gaaro one man one vote-na dowladda tanna ma gaarsiin karto mid soo socoto kalena ma gaarsiin karto it's a long way to go markaan tan ugu haboon keliya waxa weeye in ummaddu ay meeshaas degan ay midowdo dadkooda ay hal u arkaan waxaa adiga ku dhibaaya aniga waa i dhibaayaan sidaas darteeda qof tiimka aada dirsanaysid ee banooniga aa u dirsanaysid tiim laga shaqeeyey oo tababar la siiyey oo isyaqaano oo nin walba kaalinta uu buuxinayo lagu hagaajiyo haddii aan la helin haddaa darsid hirbahooda loo qaybsada loo qaybsanaya markaan arrinka ugu wanaagsan waxa weeye yidhi marka tiimka uu israacayo ama federaal ha ahaado ama midkan localka ha ahaado baarlamaankooda dad aqoon yahana ah berina aqoontii lagu soo doortay meelihii ay kala qaban lahaayeen la kala yaqaano midkii dhaqaalaha qabiirka ku ahaa kii caafimaadka qabiirka ku ahaa dad meel kuu geli karo laakiin haddii wixii adiga a meesha geysatayba ay aqoon laawayaal yihiin oo la yidhahdo oh waa lagu tababarayaa adiga guddigan xorin ka noqo xataa guddiyada baarlamaanka madax kama noqon karti aqoonta qaarkeedna in layska ilaaliyaa fiican oo ad aqoontaadu hadday noqoto tii dalxa oo kale taasna waa laga ducaystaa ogow allaha kaa koriyo aqoonyahan dalxa oo kale aan in meel la geysto oo meelaha iskaga ruwaaydaynahayo ninkii markaan keliya waxay ku badbaadi karaan wada shaqayn tiimkan ay dirsanayaan ay federaalka u dirsanayaan gobol ahaan inay uga fakaraan dad meesha ay u dirsanayaan uga shaqayn karo taasna da waa in howl adag loo galaa doorashadooda iyo midnimada ugu muhiimsan in dadku ay midoobaan kadibna ay dadka meel u dirsanayaan ay kuway ogyihiin ay noqdaan haddeer xilligaasaa la joogaa aad baad u mahadsan tahay ma arkaysa waa kaaga mahadnaqaynaa mudane ibraahim sida qiimaha iyo qaayaa leh waqtigaaga aad inoo siisay iyo sharaxaada laga dhergi karo ee ma arkaysa aad nala wadaagtay aad iyo aad waa inan maalin celinaya idinkana dadaala dadaalkiina hore wada koley dad badan baa wax idinka faa'iidayo ama information ahaan ama analyse ahaan aad idinku xiran markaan guul baa idin rajaynayaa asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu daawadayaal dhegaystayaalkaasi waxa uu ahaa mudane ibraahim oo isagu ah ama ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey dhanka dibadda ah
ururka caqudirirka RRA jamhuuriyadda barakaysan ee Mailand ay ku dheeran jirtay oo arrimaha dibadda oo dhan isku soo xiri jiray amuuraha waaweyn ee ururkii xaqudirirka ahaa ee Rahawayn Resistant Army ee jamhuuriyadda barakaysan ee Mailand marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RRA kaasoo duulaankii huwantii salbalaar markay kusoo qaaday gobollada Mailand sida shabeellada hoose jubbada hoose jubbada dhexe gedo iyo bay iyo bakool weerarka markii gurada ay gelisay salbalaar raggii u istaagay uu hoggaaminayay General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud Aadan Madoobe iyo maarkayse Maxamed Ibraahim Xaabsad ay hoggaaminayeen maxay arrimaha dibadda ninkii ugu sarreeyey baa caawa qadka aan nasiib u helnay kaasoo maarkayse si toos ah macnihii aan idiin horkeennay oo weliba codkiisu aad maqasheen xalka dalkan waxa uu tilmaamay mudane Ibraahim in maarkayse khalad lagu haysto madaxweyne Mukhtar Robow riwaayadna ay tahay Mukhtar Robow maarkayse macnihii oo xiran ama uusan afti dhiibin heshiis wax lagu sheegay in la galo sidoo kalena maarkayse in madaxweyne Mukhtar Robow uu xiran yahay buu sheegay dowladda federaalka oo dhan qaybeeda kala duwan gaar ahaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweyne beeleedka Caabud Waaq iyo maarkayse ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha Ceelbuur oo sida runta ahna uu caddeeyey haddii beelbeel ay tahayna de beelbeel in loola xisaabtamo haddii dowladnimo ay tahayna de baarlamaanku dhammaantii waa inuu daafacaa xuquuqda qofka macnihi muwaadinka Soomaaliyeed waa nin sharciyaqaan ah aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo talooyinka wanaagsan uu dhiibay dadka loo xulan karo baarlamaanka gobolka iyo maarkayse kan federaalka ee soo socda si buyuqbayuqa iyo balaayadan ku habsata dadka Mailand aysan u sii soconin wuxuu caddeeyey saaxiibkiisii General Shaati Guduud ama walaalkii uu la shaqeyn jiray waraysigii ugu dambeeyey ee Jarmalka uu dhiibayna markaan u soo bandhignay siyaasigaasi weyn Ibraahim wuxuu sheegay in ay sax tahay in aanay jirin wax la yidhaahdo saddex gobol dhulkaagana aan lagu raali garayn karin macnihii qof kale sinaba aan loogu raali garayn karin haddii macnihii ay noqotana dhowdi ya in maarkayse ay tagayso qabiil qabiil inay tagayso war adiga inta waa nala deganayde ma arkayse shalaa lagu kee aad timaaday ama aan kusoo dejinaye macnihii goormeed yeelatay inay imaanayso aysan shaqaynaynin saddex gobola la gooyey waa laga tegey incredible sidaas ayuu cadday marka waan u mahadnaqaynaa mudane Ibraahim raggii ugu sarreeyey ee RRA Ibraahim wuxuu sheegay xataa Abdicasiis lafta garan karasay in uusan ma nin la soo doortay aysan uusan ahayn uu yahay nin la keensaday isla markaana doorasho aanay ka dhicin baydhabo baydhabo uu dhibaat disaster ayuu isticmaalay eraygaasi afka ingiriiska disaster waa musiibo baydhabo inay musiibo ka dhacday ayuu cadeeyey sarkaalkii ugu sarreeyey maarkayse RRA-da arrimaha dibadda wayna ficnaan lahayd General Shaati Guduud taladii ugu dambeysay uu sarkaalkaasi keeye markuu joogay uu siiyey General Shaati Guduud inuu ku dhaqaaqo taladaasi way wanaagsanaan lahayd laakiin janankaasi ilaahay ha u naxariistee inkastoo halgeeyi uu ahaa wax badan uu qabtay taladii mas-uulkan arrimaha dibadda RRA u qaabilsanaa keeye mar ay ku kulmeen uu siiyey ayaa ka hoos baxday janabka wadaniyad soomaalinimo iyo waxbaa ku jiray laakiin maarkayse hadda waa la wada dareemi doonaa kolley mar aan hadda ahayna waan idin horkeyni doonaa insha allahu tacaala mudane Ibraahim iyo halgamaa fara badan oo RRA u soo dagaalamay ayaan macnihi SDM ta iyo RRA-da iyo wixii laga soo maray dalkan xusuusin ilaa iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Cali Mahdi Cabdiqaasim ilaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo Xasan Sheekh ilaa iyo middaan maanta la joogo 13kii Deseembar madaxweynaha lagu soo qafaashay waxaasoo dhan dadka taariikheeya taleefannadana aan idiin furi doono ayaan ballamin doonaa si aad u barataan dalkan wixii laga soo maray eelayga wuxuu ahaa mayga wuxuu ahaa sidaa doontid u dhig baan doonayna insha allahu tacaala walaalayaal maarkayse cabdiyare ayaa maarkayse aan soo qabanayaa oo isaguna saraakiishii RRA ka mid ahaa aragtida uu leeyahay baan jeclaa inaan soo dhoweeyo
عبديره وحاو نصوع يعني قاعد دوحنا لكن إن شاء الله هنسكت أي دونا هنا صوت السلام وعليكم السلام عاو وحاسكور يستي سراكيشي أرى هذا جوبتن سودو عبدي وأركت هذا برنامج كريم عن كبير بيجي بترجع أي أي برنامج كله كساب سناي ورجي حتى حتى كده كبير برنامج كله اللي كفلان جاي أو كمعنا ميسك إنسان ناي كسي إيجاد مجال هذا بيدا بيتكتي عوض ويكسر دوفتي نيروبي جوكته إيجاد وحالا كلن تي أوراد بلشدة جودي إيسكسر دورتين وحي إيجاد ويديسي هشي سار دعيان الله شاقي محاك كجرة waxay ku yiraahdeen heshiisna ma dhicin madaxweynaha uu xiran yahay mana hadli karno sax haddana waxay u yimaadeen beesha qalin la iyo markaysay qalin la xataa beer inuu yahay ma aaminsan anigu laakiin raggii shalay dhahay muqtar roobow macnaheedu anagu naga xiran yahay beel ahaan rag kamid ah malaaqiyadaas ay la kulmeen qalin la hoggaaminayay wuxuu yiri muqtar beel kama xirna bay dhabana beel kuma dagaalamin meeshan annagu dawlad federaal oo qabiil ahaan noo naxab baan laysay oo nagu maaday ilaa haddana ma aqaan macnihi wax heshiisa kama dhicin haddana way gudbeen odayaashii xaraysnaa bay u tageen karasaa u xaraysnaa iyo reedow reedow waxay ku yiraahdeen sidee xaalkiinu yahay malaaqdeer oo afayeen oo ugu horreeya u hadlay wuxuu yiri briis iyo caanaan qabnaa broblem ma jiro diyaala kala qaaday nabadaa dhacday way isku dhammaatay igaadna marka way diiday waxaasi ma ogolaan karnay dheen arrinkaasi muqtaar oo maqan marka aragtidaada oo dal haa horta ma aqaan tan marka hore wariye adigoo aan ka dhigaysid hayta kulli milasay iyo ruugaan barnaamijka anagu gudgalaw may buu horta meel wal heshiisa ku dhii horta ma jiraan may buu aan niman karo reedow inay lanka gudoomiyaha baarlamaanka fadhi maxamed mursal oo waliinji leeraw may buwa ruwaayin iyo meelo ka dhigi mutuna may buwa si laka shal gudii faday si horlanka dhimaa tiri faday iyo meelo ka soo bii shalayna may buwaaha riyuun ma eray dadkunka maxaa jirjiro karaana riyuunkana ma eray weed yare beero bala markii santaaba cagaara nagade marka soo nis bedelow nimankaas inis bedelahaayo oo farmaajo in shaqeeyahaayo arbeeda walaayo wadaan may buwaaha ilaahay noo qabla waa isku qabda amiinana isku qabda geel isku qabda caalamkana geelka alxamdulilah ummato dembigii laku galay oo la qariyaay oo inii la qariyay dhiijo dhiigasa maqarsamaad la daboolo qabaa alxamdulilah xaqii yaa bay xaq islaan muhim duraw insha allah may buwaahanasna may buwaa taariikhdi muyuu baalku ku doonaa kuwa xil dhibaanada iska sheeg reeriyo waada masaxaan waliin jaxa marka hogaamiyahayo muqtaar oo nimanka girinya farmaajo sheedis mee oo isin ublin oo kale xildhibaano 70-ka ah oo dowladda federaalka ka jiraan iyo karasaay iyo han bay dhow rogo diyaarad ka qaaday oo arday in shaqeeyo yaa maxamed aadin qalin namay waa dhan arday aan hangalmi waay afayankii hore ee ururka RRA aan hargami waay soo wadi magaalada muqdisho rogo la ka weerari habargar ku weerartay kaaran usoo guriku ku jara oo markii dambu may buu ka sagray adeega dhuku difaaci ciidamo oo UACSSA UAC ma didan shaqo dhabnaa ay oo dio kale UACSSA yaana markaasi aragteeda ma ku jeesiti macnaha afayanka UACSSA no ururka gacan saar wiin galahay ururka RRA hadii uu gaar dhig kale dadada uu ogaayn inaad ka boogaaw UACSSA may buu ku jeedeed calaamadii sayid dalsho UAC BM ma ila raay de niman kuna ni duureen oo sal balaarta UAC BM iyo onor lahayn ma diidan balam UAC saasan shal gaban oo UAC BM ma wax badan oo dhacay tisdaha ay diitay iyo nay Soomaaliyeen suugeed ay diin jiray maayne Soomaaliyeen suugeed marka adda guulay guulo ka dhamaadaas ay kuna ma wax halka hooy hal isku reeboy halka hooy wadanka wala ka duuli ma buu hal isku reeboy madan uu doog baday korna shaad gudud bitu gobol iyo agde markii beelalif lin jeey oo walkaas la ku noogay shirki jabuuti madin su fadheedi in abdalla la hawada ilaahay naxriisa abdalla wasiir baarlamaan la ka riyo waay oo la ri digli miraflu wal jaraan ma ah dhul yal reema dadmal raw madin la ri yad dhil fiirta shaad gudud oo shirka ku bay kaste sax
marka meeray digli marfil dhul male ah dadu weeri umutun qowmi digli marfil leh raw haqso may waa haween may siyaw daaladmo may siyaw wal ana dhulkay ana lahaa oo dhammaday ana ka fadaayo ma baarlamaanka ka siini ma ogolaada meeri wal unanimo siyaawna ma jarta tan horta jaad gudlan korkooy oo cadowga unku horkooya oo markii dambeena ciidanku sudhatiis lanshalgibi siiniyo lku shalgibi fadi lama garab arareenagati garabku maxamed ibraahim xaabsadii garabka shaata guduudlan bi markii damb arare lama garab anshaljabti dee dhalinyaradii geesyaalka ahay iyonay ade hadafkii markaas shaata guduud iyonay wadaniga ah iyo la hayti may buu halka dheeliya hayti tuugadun oo hadba kumid ah maqarya cabdullaahi balaad oo hadda wadani isku weeraray iyo kumid ahay nimanka shaljibiyay aadan afdhir shan aadan san soo seey kumid ahay nimanka arare shaljibi oo may buu seeday habar geertaa la gorgortay ee midayn kasta oo ururkaas usiin kumid ahay gudoomiyeenka ahay ma hayna museen uu saxmar intii uu seeday habar geeray heshiis ma la galnay raamti chat guud intii habar geeray dad fara chat guud leh leh ari kama asni usiin taas wali faraa uu saxadlaayo reed ku hadlaayo inkasta markii dambu seeri ma iska dhamaay tahay madin dheeri tuunga iska dhamaay neer intaas dalin yare tuunga iska dilni uu seeray hadee wal tuunga iska dil koran hayna kastay sax marka niyo umutun waagas balla shal jibi online shiri heewi i daaruma in jireen oo ha shal jibiyeen oo intan yoon may wax iska dheeleen ma iska dheeleen xuseen ay dadki shalay bay dhaw luku bi ya bay dhaw intii ka marta qaaden hotel eden la ka dhawaay ya baawurki isu luku qabsade xuseen ay dibiya airport la ku qaadi adiga xasuusta taariikhdaas ya hadii kaleeb ya la ku qaadi hotel eden bay dhaw luku waardi xuseen ay dib may sheen ya la dhawaay morgan iyo bay dhawlaha ka dhawaay tii dagaalkii isbahaysi la ka galay Morgan markii damno hooryahay tii oo Kismaayo markii la seedi difaaciga si dagaalkii la ka jaray hoorku isbii la ka hoori ilaa kii galay tan kaana meelaha ka jabeeno haddii ciidanka madin meelaha ku dabay tan diin soore gaasdi waa yaq barawa ilaa dhukaasay may boo markii damba la fadheeday haasri sheegdu xasuu sadaana alla naxriisa caasubaab dhimaday sheegmadu abdulbiri shiil kabuulay wadaay la hadla fokada shiil kabuulay inii nool inii kala mooshiye darar weyn ah ay maasha Allah adalla ka badbaadi taasi markii damba saas la ku dhabay lama tignik ururka iyo leeyna meelo unno qabsadi kaste sax marka wadanka hadii halgan la lambaahay dhifay ma isku dhifay ma inii la halgan xaqnaha baa sidii ay may buu ahaa walaan aan dibboona ma dheebsa wal dibboode wadankan dad badan aan dhimadi walaan dhaawac mi geesyaal badan aan dhamaadi oo inta un ahaanka koobu korna hal maali shiriid iyo baydhow may buu arbaahayti iyo may buu kontun qof la ka dili ilaahay igna hariisa yuusuf jeela ka dhimadi oo maanta yuusuf jeel sagaal yuusuf jeel la raw ya ka dhimadi markii meelaha ku nagadi okay nimanka lahaan eday siin ay haayeen raxweyn ay nimanka dhiiri dagaal maay warshidda xasay nimanka ka jareen raxweyn ahaayeen ana qabiilkaas ahaayeen ato eron oo fadaayaan may ba masifa faahiyaayo laakiin raxweyn ahaayeen qaasatan reer weejid ahaayeen nimanka markaas warshidda xasay reed iyo meehali markii dambeena gaalkana bay dhaw markii laha ku bahay bugoday ka dhimadi kastay marka wadanka walaan dhibboodi kasteen cabdiyo ugu dambeyntii marka macnihii guddigii way diideen natiijadii maarkaysa bay dhaba ka soo baxday dadkan way dhiban yihiin ay dhaheen mana aqoonsanayno nairobi ay caawa joogaan waxaa jiray xilliga mas-uuliyiin isbedel doon ah xuseen kacaana ka haray wuxuu yidhi aniga reedoreedo waan raacay farkeeti iyo baadiyow iyo ibraahim macaluurow iyo kuwaasi waxay dhaheen maya annaga sheekh mukhtaar oo aan bannaanka la keenin oo gogosha uusan fadhin wadahadal ma shaqaynaa ay dhaheen sideed u aragtaa ugu dambeyntii maan arag aan may taageersana sidii bu may buu golol ilis oo leh raw may buu oo daacade madaxweynaha hirin oo ummato shacabka madaxweynsho oo hirin inii wal gorgortan amse fadha amse helis wal la ka tilmaamo bal la gala qalaan aragay taas qalad waay waa jaas jaas iyo nay may buu waa may buu walay shalay ana kiisu biya hatan kiisu biya jaas jaas aan aragay taas helis oo bal la fadaw may buu madaxweynaha hal hadhiyo golol hal ka fadhiisiyo marka may buu walay dhii iyo nay macnaa wal ku xaalo korso kasta marka wal xaalo wal madas wal gidi ko
oo walan dhiyeen bal hadhiinse wal ku weeraan wal erko rabta la koray wal heli kor laakiin may buu madaxweynii oo hirina la heliyeen la jir qolki oo hata an keen sheegayay maleen ji iyo nimankan oo baarlamaanka fadhiyaan oo macnaa hireen madaxweynaha waan iska dhigayaan wal iyo hirna waayo hal maalin hadii hal saacad iyo kaano erlan ku sii kiliin yalla hadhi kor oo xoolo miyihiin in iyo hireen taasan in cadayaas qolku lama aadan in cadayaa oo laakiin waan ka dhaxgale nimankii igaad oo macnihi wafdiga ahaa markay bay dhabo tageen waxay leeyihiin markay ummadda la kulmeen waxay leeyihiin odayaasha oo macnihi beesha mukhtaar roobo aan macnihi matalnaa dhahayay aan u baahannahay liisay wataan liiskaasi aa u gudbiyay kula tahay waxay leeyihin diyama qaadateen liiskaasi aa u gudbiyay liiskaasi ma in gudbiyay lanka baarlamaanka hogaamiyaha maxamed mursal iyo nay gruubka u shaqeeya gudbi iyo nay karsaysay liiskaasina may wax bal ahaan inay xaliyaan afadayaan beelna meel maab ka jarto beel muhtar muhtar xaweyn ku dhalay digli mirfli ku dhalay iyo un weereen shalay ereen may wax madaxweyne madaxweynniga iyo tuugeen soo xilna afadaan xildoon ahayn wana afadaan iyo raxaweyn iyo digli mirfli un weeri geelkana digli mirfli in doodaan beelna man doodo kor beelna ma talo lanki beela ardeed matale ardeed nigiska jartoon ahay may buu aqaha kasiya een haan dhibkaas gudbiyeeno liiskaasi walaas gudbiyeeno inay saas ka xaliyaan madaxweynaha saas ka shir qolano ku dilaan fadahan buu hadde maxamed mursal waliin jihii oo nay reedow ee xil dhibaanada tuugada oo baararka xamar fadhiyaan way tuugada oo may buu umutu sirsha iyo nay badnimada ay ku tumadeeno may buu aha een calooshi in shaqeysiyaashi aad iyo aad baad u mahadsantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdiyow sidoo kale waxaan kuu baahannahay habeen habeenada ka mid a brogram waxaan qaban doonaa insha allah si gooniyaan kuula soo xiriiraynaa brogram waxaan qaban doonaa s d m iyo r r a iyo dagaaladii iyo taariikhihii wixii dalkan laga soo maray ayaanu jecelnahay in mikrofonadaan idiin furno su-aale ay dadka idin weydiiyaan adiga iyo khubaro kale intaan idin casuuno bishii laba mar oo kale aan qaban doonaa barnaamijkaasi marka waa kuu mahadnaqaynaa insha allahu tacaala oo kula soo xiriiraynaa adi mudan wariyi sare adi mudan wariyi sare insha allah insha allah insha allah insha allah adi mudan wariyi kaasi waxa uu ahaa cabdiyare oo ka mid ah saraakiishii ururka r r a xaqudarirka jamhuuriyadda barakeysan ee mailand waxaad moodaa saraakiisha r r a iyo ciidamada r r a raggii r r a oo dhan waa dad mayl adag waxaana aad ka arkaysaa cabdiyaraa hadlay waxaa ka horreeyey mudane ibraahim oo arrimaha dibadda r r a u qaabilsanaa dhammaantood way kala daran yihiin isku waday maraan dadkaasi dad carbisan wadaniyadda ay ku jirto wa waana sababta keentay qalin iyo buug in loo qaato oo farmaajo iyo reerahaasi ay macnihi madax ka kawiyaan saraakiisha r r a nin kastoo r r a ka tirsanaan jiray janis looma ogola federaalka iyo baydhababa xataa inuu macnihi taagnaado waxaa la rabaa in la dilo oo ma arkaysa macnihi dalka laga eryado ama macnihii xabsi uu ku jiro sababta ma taqaanaa waa muwaadiniin hadda ma arkayse mudane ibraahim ayaa hadlay waxaa ka daba hadlay ninka la yidhaahdo cabdiyare labadaba r r a bay ahayeen saraakiil sarsare maaragtay isku waday maraayaan isku jid dhulkeenna waa dhulkeenna annaga macnihii xaniyeenna waa inaan fuulnaa r r a saas fiiri dhammaantood oo isku luuqad waayo kuliyad waxay ka soo baxeen macnihii military oo wadaniyadda macnihii dadka aadka loogu beero ayay ka soo baxeen qabyaaladda ka fog marka ninka r r a si kasta hadduu wuxuu yahay waxba kuuma dhibaayo inta badan dee mid iyo laba balaag oo indhacadda markii dambe keenay iyo kala jabinaya r r a iyo afkintaal iyo ma arkaysa aadan afleyrsha iyo afayan u ahaa b b c da mar waxaas dee wax la sheega maa aadan madowba macnihi waad aragtay wuxuu sheegay inuusan ma arkaysa muqdisho heshiis uusan la soo gelin intaan la heshiin lahaa kuwaas wuxuu yidhi r r a waxaan la heshiinayaa general xasan maxamed nuur shati guduud sidii ayna noqotay aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalayaal ma arkaysa warkaasaan idinla wadaagaynay warkiyaan dul maraynaa urur goboleedka igaad magaalada baydhabay gaareen maalmihii u dambeeyey waxay la kulmeen bulshada raydka oo ma arkaysa hotel ku yaalla baydhabay kula kulmeen waxay weydiiyeen ma la heshiiyey in la heshiiyaa naloo sheegay wixii baydhabo ka dhacay 13-kii December
waxay ku jawaabeen bulshadu mana hadli karno, madaxweynana uu xidhan yahay, heshiisna ma dhicin, qoryana lagu hayaa. Haddana way ka gudbeen, waxay la kulmeen markayse malaaqyadii hadda ka hor uu dhihi jiray beel baan u matalnaa Mukhtar Rubow, beel ahaan rabay inay macnihii riwaayaddii macnihii la jilo, laakiin qaliin la hogaaminayo waxay dhaheen Mukhtar beelna uma xidhna, beelna macnihii kama xidhna, beelna kuma dagaalamin baydhabo, beelna isma haysato. Meeshaan markayse farmaajo iyo kayre oo sharcigii ag maray oo cunsuriyad ku haya calanka qarannimada bluug, qarannimada Soomaaliya calanka bluuga ku dhibaatay inay dadka mayga ayaa kusoo duulay, oo macnihii ciidamada Itoobiya ee awoodda qaranka Soomaaliyeed cashuurtii bay u adeegsadeen, shacabka mayga ayaa macnihii midabkoodii la nacay, la nacaya dhulkooda in laga qaataa la rabaa. Si fiican bay u hadleen, way ka gudbeen, waxay la kulmeen malaaqyada. Malaaqyada afayeen waxa uu ahaa malaaq deero, wuxuu yidhi dhib ma jiro, balaayana ma jirto, bariis iyo malab iyo hilib caano leh kusoo, bariis cad iyo caano kusoo dhawaad uu yidhi. Waa laga heshiiyeydiyeena waa la qaatay, wa billaahi tawfiiq. Igaad go-aan ay qaadatay waxay tiri maya, sheekadaas sheekana maraysa maaha. Haddii la heshiiyey Mukhtar Rubow aawe, saxiixiisa aawe, yaa u matalaayay? Maadaama ay saa tahay, annagu waxaan u aqoonsanaynaa meeshan inaan maamul ka jirin, wax dhaqaaloo loo fasaxay aan jirin, ilaa Mukhtar oo macnihii gogol uu fadhiya aan aragno, international community-ga uu goobjoog ka yahay, si dhaba loo heshiiyo, gacmaha la isqabsado. Kenya ay caawa u soo hoydeen guddigii kuwii isbedeldoonka ah iyaguna, oo madaxweyne Mukhtar Rubow u tanaasulay, sida Farketi iyo Kushub iyo maarkayse macalin Ibrahim Caluuro, sida injineer Saalax iyo tiimkaasi, iyaguna maarkayse waxaa ka goostay Xuseen Kacaana ka goostay oo ku biiray tiimka Reedow Reedow, iyaguna way noqdeen, waxay dhaheen xamar ay ku noqdeen, Mukhtar oo aan la keenin oo gogosha aan fadhin, annagu doontaan kama tegayno. Marka sidaa daraaddeed macnihii intaasaan idinla wadaagaynay xaaladii IGAD-na, inaad ogaataan muhiim bay ahayd, sidaasay xaalka macnihii sidaasuu ahaa. Waxaan runaa inaan kusoo afjarno khudbaddii madaxweyne Mukhtar Rubow Cali Abu Mansuur ee labaad ardada jaamacadaha uu u jeedinayay lagu xiray, bal ereyadiisa dhuux ninkan, ninkan ma kursi doon u ahaa mise xornimo doon u ahaa? Inaan ogaanaan u baahanna, waad ogaanaysaa ereyadiisa waxaa ka mid ah, haddii aan nala dooranina, wuxuu leeyahay qofkii dadka iyo dadka iyo dalka iyo diinta wax u taraayo, kursiga halna naloogu dhiibo, annagana waan la jiraynaa. Sidaasuu leeyahay. Haa, marka kursi doon ma uusan ahayn madaxweyne Mukhtar Rubow, wasiin ku weernay dadku waan baahanna, umataan oo dhan miyaan baahanna, goorna aan may baan baahanna aqoonta iyo may aqoonyahanada, suuna hawada ka baahanna si la mid ah. Inagoo noonay hasrashaxna dadkanay kala taliyay madaran ninkooyi oo noo codsaday hurdunkooyi maadi aqoonyahanada iyo antaruriyay dalabkaas miyuu ku ajibna iyo waa umato kalena la jarti maadaama yada ata may baan siin sheegay galab usii gadaayay insha allahu tacaala haddii ana xilkaa koonfur galbeed aana ka guulaysada ini aan inay maadaama asaatiiradan ardaynaha ardayay aan ahaado doona may wada dersiyo isiyagna aana halgudbii doono insha allahu tacaala aqoonyahanada deegaanka nambaladii dibadda jareena oo dalka roogeena oo aana ka guulaysan inaan weyro doono la talaba doono si aan dareerana si aan taqadaana may suubeanan aan doono insha allahu tacaala may baa ugdina geelka ummata difaaciyan baanka adowyo badan yaa ka duuli adowyadaas badan may baa mbaahanyaa may baa ehu doonne hay koonfur galbeed kurinka difaaca kor hay koonfur galbeed walaanka difaaca kor hay koonfur galbeed hay baa ehu doonne hay koonfur galbeed kurinka difaaca kor hay koonfur galbeed walaanka difaaca kor hay koonfur galbeed qorshika difaaca kor yaa doon insha allahu taala lambanti suulay markaasay waa ku boodo koro iyo oo wax la arag waa ku boodo doona may alana leenay ay aalad kabo ay orod kabo ay aragta kabo iyo leheli tanto aalad agwa ku aragta waa koba kono boor kaba la fayliin jiri marka anadana
sharafta qiimiga karaamada leh ee ciwaankan haddaan idin kala hadlayo weeraro fara badan baa ku socday, weeraradu ma dhoweyn. Sababta loo weerarayana waa dareemi kartaan, macnihii xanuun baa ka keenaya. Qolyahan ma arkaysee raba inay idin afjikaan oo idin macnihii dulmiga idinla dultaagan, sirtoodaan sheegnaa soo ma. Marka ciwaankan in ay xiraan way isku dayeen day and night, riboorda been ay ka gudbiyaan, fayrus ay soo furaan, wax walbay sameeyaan. Ugu dambeyntii ayaan dhaweyd week kor sabtidii hadda lasoo dhaafay, macnihii ilaa iyo 2 bilood inaanan life ka soo geli karin, fayrus aa laygu soo furay. Laakiin gacmeena ilaahay waxuu baray uma aynan hakan, waa dhaqnay. Haddana xalaytoole waa la xiray, xalay markay ahayd saq dhexe aa lagu soo booday. Saakay haddana ma arkaysee macnihi waa la dagaalamay, aduu furan yahay. Waa kan aan macadaay kamaanan hadli karin, meel kanaan ka soo galay, laakiin hadda waan ka hadli karaa, waad u jeeddaa soo maan. Laakiin maxay hadda ku soo dareen ilaa iyo kumanaanka kun ee aan macnihii saaxiibka nahay inaan isweyno, siday hadda korba ciwaankayga kale ee facebooka caadiga ay ku sameeyeen weerar noocaasay soo qaaday saacadii u dambeeyey. Kaana waa xallin doonaa, laakiin
horta qofka hadlaya facebook ma ahan, facebook waa caawiye, laakiin qofka hadlaya dad waay, annaga waay, dad baa hadlaya. Marka annagu inaan godad badannahayna ogaada, waan godad badannahay. Dadka qaarkii hadday yihiin mar hore gacmaha ay ka qaban lahay way xiri lahay ciwaanka oo dhan, laakiin waan godad badannahay, waan godad badannahay macno badan bay leedahay. Nama qaban karaan macnaheedu, sida militariga guuraya habeenii maalin oo kalaan macnihii aan u galaangalanaa insha allahu tacaala, ilaa iyana waa isdaba socon doonaa nimankan ilaa iyo maylan ay xorowdo xaqeeda ay yesho biidni illahi baari. Marka taasi waa macnihii ogeysiis. Dad badan haddaan isweyno, hadda ka horba dadaan isweynay ciwaankii kale ee macalinka lugeeya, markaan isweynay fayrus noocaana lasoo furay, haddana caawa uu furan yahay, laakiin waa ku guulaysanayna insha allah. Godod badanna waan leenahay, kolley fariinteena mar walba si kasta waan soo gaarsiinayna haddaan fayowna. Tan labaad, hadday ogeysiisaan dhiibay inaad daawateen ma ogi, mar kale aan ku celin doonaa. Walaalayaal, qof kasta oo u dhashay Mayland, Mayland waxay ka kooban tahay 35 degmo ayay ka kooban tahay marka laga yimaado gobolka Banaadir. Aad u dhegaysta, 35-kaasi degmo 6 gobol waay. Haddaad soo xisaabto, tusaale gobolka Bakool waa 5 degmo, gobolka Bay waxaa weeye 6 degmo waay, 11 meeshaas waad haysataa Soomaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa 8 degmo waay, waa 19 Soomaan. Gobolka Jubbada Dhexe 3 degmo waay, 22. Waxaad u geysaa gobolka Jubbada Hoose 5 degmo waay, 22 loo geeyay 27. Gedo macnihii 6 degmaa lagu tilmaamay, degmooyin kala maqan, adiga waa 35 degmo. Kuwa aan magacownayn baa dhici karta, ama adigu waa 35 waay, 35 degmo waay. 35-taasi degmo ee ma arkayse 6 gobol ah afgobaatiga batay, mid boosaasi ka yimaada wuxuu leeyahay koonfur waa laisla leeyahay, Maylan waa laisla leeyahay, galmudugkan ka yimaada waa laisla leeyahay. Si xisaab ay u soo baxdo oo dadkaas haddaad weydiisid war tuuladeed degtaa haddaad tiraadid, ma sheegi karo. Qarjajac waa laisla leeyahay, waa wada degnaa, waa wada degnaa, war waa wada degnaaye markayse Washington buu mala wada degaa. Orad qabso, adreys waa xaggee degtaa waay, xaggee degtaa intee leedahay waay, tuuladee degtaa, degmadee degtaa, magaaladee degtaa. Macnaheedu marka waxay tahay dad badan oo annaga naga dhashay waa lagula murmi karaa, ilaan dhulkii ma kala yaqaanaan iyaga xataa. Dadkan maisla deganaya maxaa laga rabaa iska leeyihin. Marka marin habaabintaasi iyo indhacadaynta si ay meesha uga baxdo oo adinkuna qarshoolayaal aad u noqotaan, indha toxtoxan aad ula soo baxdaan, xisaab aad macni u duldhigtaan nin kasta oo maay ah, waxaan rabnaa asxaan inaan noo samaysaan. Aayaddaada qaado ceeb maahan inaad nala shaqaysaan rag iyo dumarba. Maxaan rabnaa, waxaan idinka doonaynaa haddaan nahay jugta culus iyo warbaahinta koonfureed Mayland, in degmada aad taqaano ama degmadaadii aad degan tahay dibad joog ama dal joog, inta tuulo ee hoos imaanaysa lambarka tuulada iyo magaca inaad noo soo qortaan aan idinka codsanayna. Tusaale ahaan, tuule Heblu oo gobolkaas ku taal waxaa hoos yimaada intaas oo degmo, intaasoo tuulo. Degmo Hebel oo gobolkaas ku taal tuuladaas intaas oo degmadaas intaasoo tuulo hoos timaada. Tusaale ahaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 400 oo tuulo ayaa hoos timaada degmada Baydhabo oo kale, ama degmada macnihii Kismaayo oo kale, ama degmada Boel oo kale, ama degmada Daafeed oo kale. Markaas kadib, marka lambar 1 tuulada 1aad Heblo, tuulada 2aad Heblo, tuulada 3aad Heblo, tuulada 4aad, magacii oo aan kala dhinayn oo dhammaystiran oo kaamil ah, wax adduunyada loo gudbin karo United Nationska si aan u barno, waayo adduunyada Wikipedia nimankan way nooga hormareen 60-kii, Wikipedia ay geliyeen magacyada mayga iyo deegaanada mayga iyo xataa qabiilaadka mayga. Waxaad arkaysaa DMO la kala qaadayo Google-ka markaa gashid. Kuwa waxaa la yidhahdaa raxaway miri flowa, kuwa way isku qaseen, macnihii waxay kaa dhigayaan maskaciyan. Marka si aan u saxno
وردت كان إن ليلة مايلاند أفرتني أفر قبيل إن يهين ديجا ندود بنادر دبان كدودي دونا كلا بربا دك ما يجي إليه لكن لحد عن قبل كان شلي لسود الجينا دي مارك يسوي ده نوع بان كده جناي سي تاريخ ذا سودين تدك يجوي لو عليو ورح جيت دك تعبير قارم سود دكتي أدقي كسود الجي سو كاس ما هين لو قلت دودو قدال بي انقونا ايان وعلا اسكا يورينا ايان حبت كل يمان دقالك دقالك وحاوهي قلن كان هو دقال مالك الدوني ده وحاربنا انا ويكبيديان اللي قليوه مالك اي مايلان راديان قال هذا يا اسلامك اللي هلو مايلان وحيكا كوبان تهي تدوى قبل قبل هبل انت اسود دقماء دقماء كستا انت تولي واسمان ايسا iyadoo sajilan marka ay semaylan ay dagto ay iska leedahay dood iyo muranba aan gelin oo nimankan maxaaga qandaraas aysan ku qaadan dhulkeena oo gaalada aysan ula tagin oo laba dharbax laba dhaban aan dadka mayga la gelin ayaan doonayna waa hal qodob qodobka labaad waxaan doonayna in challenge la geliyo oo macnihi dadka la baro mayga kuwa deegaanka aan u dhalan iimay ninka yimaada socda jigjiga ninka yimaada socda نن مارك يصير معني بنتلان كي ماذا سعده مت بوهض لكي ماذا سعده مت قل مدب هير شمال قفل بحولي يا الله ما كان الله ماشان حقنا معني تيدي وإيه جوني وا مارك ستة عشر لوا جبحه وبتك سمالا وادركت يا عروت هذا يبرن ديجا ندودا هل تولو تكرق عليه هذا تولو ده هسي سمالا بنتلان ودنا يسكت دلائي مدو وتولو نجحه قفر وابك ويا ما يدك كان ويو حساب سنتا قال إني بوجي قاتن هير بنتلان قبيل أهم بي وحد وحدين أنا جاي تاس هن الله حريدين قال إني بوجي وقاتن تولك استوى القرآن تاعي يدك ماذا يهست ما هذا أديك مرك وحاجة الآن حساب سنين حولها جم حساب سنة ما يو وحاجة مال قبين أم بنك لهين مرك سيتا لو جارو وحنو بهن ناي هذي الهين اللي يعي أو أد أي ربك تاعي أو الربطان دول كان إن أف يأدن لغو الدفاعه نوص وقرى مقعيضة وليبه جيف جيف مان دك دك صلاة دمرك للجوغو ديبا قول ديغانا لمده شايداني موا حدا للجوغة ساعدان قوان قادو كل دقاق قلن اي ورقات قادو فضلا دك مدى دك اتقانيت اما اتكسو جيدد تولوين كيدا قرالكو بلو قرالك الدقمدة انت توليه واس إيمانيسا او قروح بدن الله آخرين كرو او حبط عن دنين عن كالقعنين لابد توليه عن نوص القرين دقمدة اس كاملة انت اس توليه واس إيمانيسا بايدابو انت اس واس إيمانيسا دافيت انت اس واس إيمانيسا افقوي انت اس واس إيمانيسا كسماي انت اس واس إيمانيسا دوت هدو دي اقدالان دونتا بو اهل انت اس واس إيمانيسا ماركا يسي جمامة انت اس واس إيمانيسا دولو انتا سوستي مادة بولاحاو انتا سوستي مادة قربهر انتا سوستي مادة تسالي باقول ويسو قد بسي مرهوري مركا بروغرام وحان قبان اينا دودة ازدبجوغة سراكيل بان كين اينا اقوانيانان كين اينا اوغاسيان كين اينا دودة والاقا قيم قادان ايا حالي اللول كان يا اسكالي هيا تول هبل هير هبل باد دقن او كرهر كرادة قرميل سود جي تاريخ دا نوشي ويل قرع ايا انقنا ورباهين تشقلها سان قبان اينا الدنيا نوانو قد بنين ايو بان سين اينا waxaan siinaynaa markaysa United Nationska igaadaan siinaynaa African Union siinaynaa Arab League siinaynaa dhamaan macni anaga u direyna dhulka Mailan waa kaas hadawdi marka miiska marka la yimaado dood JBM aan ku qoreyna anaga ilaan konfur wajho hadawdi waxa lagu dhigi karaa miiska konfur jawaay macni ninka Puntland ka yimaado xulamisay konfur inay Puntland tahay wixii walisleeyay lagu leeyay runamaan marka si taa looga baxo meelana laga haystay qayb ka tahay barnaamijkeena halkaas aan ku soo gabagabeynaya waxaad noogu soo diri kartaan marka studiyena whatsapp lambar aan leeyna waxaad noogu soo diri kartaan whatsapp ka lambarkiisu yahay dhageyso saddex jeer aan kugu celinayaa wa ever ever afar hal tadaba lih shan labo shan tadaba labo saddex hal marka aan kugu celinaya wa ever ever afar hal tadaba lih shan labo shan tadaba
labo saddex hal mar saddexaadaan kugu celin doonaa waa eber eber afar hal toddoba lix shan labo shan toddoba labo saddex hal whatsappkaasaa noogu soo hagaajin kadhaan haddii dhul uu idinka maqan yahay dadka dhacanow insha allah camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal kulankan kulanka xiga ee dambe ka hor haddiina la kala qaato nafta laysu dhiibayo ilaan laysma siine ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam idama le'eh jannatul fardowsa fardowsa.